injiilka sida yooxana u qoray cutubka kowaad bilowgii waxaa jiray hadalka hadalkuna wuxuu la jiray ilaah hadalkuna wuxuu ahaa ilaah isagu ilaah buu la jiray bilowgii wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa oo wixii la sameeyey lama samayn la isaga la'aantiis isaga waxaa la jirtay nolol noloshuna waxay ahayd nuurka dadka nuurkuna wuxuu ka ifiyaa gudcurka gudcurkana kama badin waxaa jiray nin xagga ilaa laga soo diray magaciisuna wuxuu ahaa yooxana isagu wuxuu u yimi markhaati furid inuu u marag furo nuurka inay dhammaan xaggiisa ka wada rumaystaan isagu nuurka ma u ahayn laakiin wuxuu u yimid inuu nuurka u marag furo kaasi wuxuu ahaa nuurka runta ah oo iftiimiya nin walba oo dunida yimaada wuxuu ku jiray dunida dunidana waxaa laga sameeyey xaggiisa oo duniduna ma ay garanayn isaga wuxuu u yimid kuwiisii kuwiisiina ma ay aqbalin isaga laakiin in allah intii aqbashay wuxuu siiyey amar ay caruurtii ilaah ku noqdaan kuwaasu waa kuwii magiciisa rumaystay oo aan ka dhalan dhiigga ama doonistii jidhka ama dad doonistiis laakiin waxay ka dhasheen ilaah hadalkuna jidh buu noqday oo waa ina dhex joogay oo waxaanu aragnay ammaantiisii taas oo ahayd ammaantii u ekayd tanwiilka keliya ee aabbaha ee nimco iyo run ka, e e ka buuxa yooxanna waa u marag furay isaga wuxuuna ku qaydiyey oo yidhi kanu waa kii aan idhi kan iga daba imanayaa waa iga horreeyey waayo hortay buu jiray dhammaanteed waxaynu buuxnaantiisa ka helnay nimco ka nimco waayo sharciga waxaa loo soo dhiibay muuse laakiinse nimcada iyo runtu waxay ku yimaadeen ciise masiix ninna ma, ma arkeen ilaa marnaba wiilka keliya ee laabta abbaa ku jira kaasaa inoo sheegay kanu waa maraggii iyo xanaa furay markii yuhuuddu yeruusaalem uga soo direen wadaaddo iyo kuwo reer laawi a inay weydiiyaan oo ku yidhaahdaan yaa tahay isagu waa qirtay mana uu inkirin oo wuxuu qirtay oo yidhi anigu ma ihi masiixa markaasay weydiiyeen haddaba yaa tahay ma eliyaas baa tahay wuxuuna yidhi ma ihi ma nebigii baad tahay wuxuuna ku jawaabay maya waxay haddaba ku yidhaahdeen yaa tahay si aannu jawaab ugu celino kuwiina soo diray yaad isku sheegaysaa wuxuu yidhi waxaan ahay codka kan cidlada kaga qaylinaya jidka rabbiga toosiya siduu nebi isaayos u yidhi kuwa la soo diray waxay ka yimaadeen farrisiinta markaasay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen haddaba maxaad dadkaa u baabtiistaa haddaadan ahayn masiixa ama eliyaas ama nebigii yooxana wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi anigu waxaan dadkaa ku baabtiisaa biyo laakiin dhexdeedna waxaa jooga mid aydnaan garanaynin oo ah kan iga daba imanaya kan aanan istaahilan inaan yeelmaha kabihiisa furo waxyaalahaasi waxay ka dhaceen beytaniya taasoo ku taal webi urdun shishadiisa oo ahayd meeshii yooxana dadka ku baabtiisayey maalintii labaad yooxana wuxuu arkay ciise oo ku soo socda oo wuxuu yidhi bal eega wankaylaah ee dembiga dunida qaadaya kan waa kii aan idhi waxaa iga daba imanayaa nin igu horreeyey waayo hortay buu jiray anigu ma aan aqoonin isaga laakiin inuu israa'iil u soo muuqdo sidaa daraaddeed ayaan u imid anigoo dadka biyo ku baabtiisa yooxanaa waa marag furay isagoo leh waxaan arkay ruuxa oo samada uga soo degaya sidii qoollay oo kale wuuna dul joogsaday isagii anigu ma aan aqoonin isaga laakiin kii ii soo diray inaan dadka biyo ku baabtiiso wuxuu igu yidhi kii aad ku aragtid ruuxa oo ku soo degaya oo ku dul joogsanaya kaasu waa kan dadka ku baabtiisa ruuxa quduuska anigu waan arkay waana u marag furay in kanu yahay wiilka ilaah mar kale maalintii dambe yooxana waa taagnaa isaga iyo laba xertiisii ahayd oo wuxuu arkay ciise oo socda markaasuu yidhi bal eega wanka ilaah labadii xerta ahayd way maqleen isagoo hadlaya wayna raaceen ciise markaasaa ciise soo jeestay waana arkay iyagoo raacaya kolkaasuu ku yidhi maxaad doonaysaan waxay ku yidhaahdeen rabbi waxaa lagu fasiraa macalin xaggee baad degan tahay wuxuu ku yidhi kaalaya oo arka markaasay yimaadeen oo arkeen meeshuu deganaa wayna la joogeen maalintaas goortaas waxay ahayd abbaaraha saacaddii tobnaad mid ka mid ah labadii maqashay yooxana oo raacday wuxuu ahaa andaros simoon butros walaalkiis isagu wuxuu hortii doonay walaalkii simoon oo ku yidhi waxaannu helnay masiixa kan lagu fasiro kiristooska markaasuu wuxuu u geeyey ciise ciisena intuu eegay ayuu wuxuu ku yidhi adigu waxaa tahay simoon ina yoonis waxaa lagu odhan doonaa kayfas oo fasirkiisu yahay butros maalintii labaad wuxuu doonayay inuu galili tago oo wuxuu helay filibos ciisena wuxuu ku yidhi isoo raac filibos wuxuu <muchu> ahaa reer betsayda taas oo ah magaaladii andaros iyo butros markaasaa filibos wuxuu doonay natanael oo ku yidhi waxaanu helnay kii muuse sharciga ku qoray wax isaga ku saabsan oo nebiyadiina ay qoreen wax isaga ku saabsan waana ciisihii reer nasaareed oo ah ina yuusuf natanael wuxuu ku yidhi ma wax wanaagsan baa ka iman karaa naazaret markaasaa filibos wuxuu ku yidhi kaalay oo arag ciise wuxuu arkay natanael oo ku soo socda oo wuxuu yidhi bal eegkanu waa mid reer israa'iil oo run ah oo aan khiyaano lahayn markaasaa natanael wuxuu ku yidhi xaggee baad igu tiqeen ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi intaan filibos kuu yeedhin markaad geedkii berdaha hoostiisa joogtay ayaan ku arkay kolkaasaa natanael u jawaabay oo ku yidhi macalimow waxaad tahay wiilka ilaah oo waxaad tahay boqorki israa'iil ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi ma waxaad u rumaysatay oraatinkii aan kugu edhi geedka berdaha hoostiisa ayaan kugu arkay waxaad arki doontaa wax waxyaalahaas ka waaweyn markaasuu ku yidhi runtii runtii waxaan idinku leeyahay waxaad arki doontaan samadoo furan iyo malaa'ygahayla oo kor u kacaya oo ku soo degaya wiilasidayoxau qoray cutubka labaad maalintii saddexaad waxaa kaana tii galili jiray aroos ciise hooyadiisna halkaasay joogtay waxaana arooska loogu yeedhay ciise iyo xertiisii markii khamrigu dhammaaday ciise hooyadiis waxay isaga ku tidhi khamri ma ay qabaan markaasaa ciise wuxuu iyada ku yidhi islaan yahay aniga iyo adiga maxaa inoo dhexeeya saacaddaydu weli ma iman kolkaasaa hooyadiis waxay midiidinyadii ku tidhi wax kastuu idinku yidhaahdo yeela meeshaas waxaa y lix ashuun oo dhagaxa oo loo dhigay caadada yuhuudda oo daahirinta mid kastaana wuxuu qaadi jiray qiyaas laba ama saddex metri tas markaasaa -ta ciise wuxuu ku yidhi ashuumada biyo -gir -gir ka buuxiya goortaasay buuxiyeen ilaa girgirka kolkaasuu wuxuu ku yidhi ka soo dhura oo u -ka geeya kamiiska -ka arooska madaxda uba wayna u geeyeen kii madaxda ahaa markuu dhedhamiyey biyihii khamriga noqday ma uu ogeyn meel ay ka yimaadeen laakiin mididiyadii oo soo dhuray way ogaayeen markaasaa kii madaxda ahaa u yeedhay ninkii arooska ahaa oo ku yidhi nin kastaa marka hore wuxuu soo saaraa khamriga wanaagsan oo markay u cabbaan siday doonayaan dabadeedna ayuu keenaa kanliita adiguse khamriga wanaagsan ilaa haddeer ayaa dib u dhigtay calaamooyinka ciise tii ugu horraysay waxay ahayd tan uu ku sameeyey kaana tii galili oo wuxuu ku muujiyey ammaantiisii xertiisiina way rumaysteen waxaas dabadeed wuxuu tegey kafarna'um waxaana la socday hooyadiis iyo walaalihiis iyo xertiisii oo maalmo aan badnayn ayay meeshaas joogeen iiddii kormalidda oo yuhuudda waa dhoweyd oo ciisena wuxuu u kacay yeruusaalem wuxuu macbudka ku arkay kuwa ku iibiya dibiyo iyo ido iyo qooleeyo iyo kuwo fadhiya oo lacagta bedbedelaya markaasuu xarhko karbaash ka sameeyey kulligoodna ayuu macbudka ka eryey dibiyada iyo idaha labadaba lacagtiina wuu ka daadiyey kuwii bedbedelayey miisaskoodiina wuu rogay kuwii qooleeyaha iibinayeyna wuxuu ku yidhi waxyaalahan halkan ka qaada guriga aabbahay ha ka dhigina guri, guri baayac mushtari xeertiisii waxay xasuusteen in la qoray qiiradan gurigaaga u qabo waa i gubaysaa sidaa aawadeed yuhuuddu waa u jawaabtay oo ku tidhi isaga calaamadee baadna tusaysaa waxaad waxyaalahaas u samayso ciisena waa u jawaabay oo ku yidhi macbud kandumiya oo saddex maalmood dabadeed ayaan kicin doonaa yuhuuddu haddaba waxay yidhaahdeen lix iyo afartan sannadood ayaa macbudkan la dhisayey adiguna ma waxaad ku kicinaysaa saddex maalmood isaguse wuxuu ka hadlayay macbudka jidhkiisa sidaa aawadeed markuu ka soo sara kacay kuwii dhintay hertiisii way soo xasuusteen inuu taas ka hadlay wayna rumaysteen qorniinka iyo hadalkii ciise yidi markaasuu yeruusaalem joogay wakhtigii iiddii kormaridda dad badan ayaa magaciisa rumaystay markay arkeen calaamooyinkuu sameeyey laakiin ciise qudhiisu iskuma hadlayn iyaga waayo dadka oo dhan ayuu yiqiin oo uma baahnayn in laga marag furo dadka waayo isaga qudhiisu waa yiqiin waxa dadka ku jira sida yooxana u qoray cutubka saddexaad waxaa jiray nin ka mid ahaa farrisiinta oo la odhan jiray nikodemos oo yuhuudda taliya uu ahaa isagu habeenku u yimid ciise wuxuuna ku yidhi macallimow waanu ognahay inaad tahay macallin ka yimid ilaah waayo nina ma samayn karo calaamooyinkan aad samayso haddaan ilaah la jirin ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi runtii runtii waxaan kugu leeyahay qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada ilah arki maayoniems wuxuu ku yidhi sidee baa nin mar kale ku dhalan karaa isagoo duqa miyuu mar kale uurkii hooyadii geli karaa oo ka dhalan karaa ciise baa ugu jawaabay runtii runtii waxaan kugu leeahay qof haddaanu ka dhalan biyo iyo ruux boqortooyada ilaah geli maayo waxa jidhka ka dhashaa waa jidh waxa ruuxa ka dhashaana waa ruux ha la yaabin haddaan ku leeahay waa inaad mar kale dhalataanabyu way u dhacdaa meeshay doonto waxaadna maqashaa xiinkeeda laakiin ma ogid meeshay ka timaado iyo meeshay u kacdo waa sidaas oo kale qof kasta oo ruuxa ka dhashaa nikodemos ayaa u jawaabay oo ku yidhi sideeba waxyaalahaas u noqon karaan markaasaa ciise u jawaabay oo ku yidhi ma waxaad tahay macalinka israa'iil oo aadan weliba waxyaalahaasna garanayn runtii runtii waxaan ku leeyahay waxaannu naqaan ayaanu ka hadalnaa oo waxaannu aragnay ayaanu ka marag fognaa idinkuna maraggayga ma aqbashaan haddaan wixii dunidan idiin sheegay oo aad rumaysan weydeen sidee baad u rumaysanaysaan haddaan waxa jannada idiin sheego ninna jannada kor uma tegin kii jannada ka soo degay maahe waana wiilka aadanaha oo jannada jooga sidii muuse abeesadii kor ugu <laughs> qaaday cidlada sidaas oo kale wiilka aadanaha waa in kor loo qaado in mid kastoo isaga rumaystaa uu lahaado nolosha weligeeda ilaa intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ilaa wiilka uguma soo dirin dunida inuu xukumo dunida laakiin wuxuu u soo diray inay dunidu ku badbaaddo isaga kii isagaa rumaystaa ma xukumna laakiinse kii aan isaga rumaysan hore ayaa loo xukumay maxaa yeelay wuxuusan rumaysan magaca wiilka ilaah oo keliya oo dhashay kan waa xukunka nuurka ayaa dunida yimid dadkiise waxay nuurka ka jeclaadeen gudcurka maxaa yeelay shuqulladoodu shar bay ahaayeen nin kastoo shar falaa nuurku nabcaadaa umana yimaado nuurka si aan shuqulladiisa loogu canaanan laakiinse kii runta falaa nuurkuu yimaadaa si shuqulladiisu u muuqdaan in ilaah laga sameeyey waxaas dhabadeed ciise iyo xertiisii waxay yimaadeen dalka yuhuudiya oo meeshaas ayuu iyaga la joogay oo dad badan ku baabtiisay yooxana wuxuu dad ku baabtiisayey caynoon oo ku dhow saalin waayo meeshaasu waxay lahayd biyo badan iyaguna way yimaadeen waana la baabtiisay waayo yooxana weli xabsiga laguma tuurin sidaa wadeed waxaa ka dhex kacay yooxana xertiisii iyo nin yuhuudi ahaa weyddiis oo daahirinta ku saabsan markaasay u yimaadeen yooxana u ku yidhaahdeen macallimow kii kula jiray webi urdun shishadiisa oo aad marag u furtay ayaa dad baabtiisaya oo dadka oo dhan way u imanayaan yooxana waa u jawaabay oo ku yidhi ninna waxba ma heli karo haddaan jannada laga siin idinka qudhiinnu markhaatiyaal baad tihiin inaan idhi anigu ma ihi masiixa laakiin hortiisa ayaa laysoo diray kii aroosadda qabaa waa arooska laakiin saaxiibka arooska oo ag taagan oo maqla isaga aad buu ugu farxaa codkii arooska daraaddiis sidaa aawadeed farxaddaydu waa dhan tahay isagu waa inuu kordho aniguse waa inaan yaraado kii xagga sare ka yimaaddaa dhammaan ayuu ka sarreeyaa kii dunida ka yimaadaana waa kii dunida oo wuxuu ka hadlaa dunida kii jinnada ka yimaadaa dhammaan ayuu ka sarreeyaa wuxuu arkay oo maqlay waxaas ayuu ka marag furaa ninnana maraggiisa ma aqbalo kii maraggiisa aqbalay wuxuu xaqiijiyey in ilaah run yahay waayo kii ilaah soo diray ayaa hadalkii ilaah ku hadla maxaa yeelay isagu qiyaas oo kuma siiyo ruuxa aabbuu wuu jecel yahay wiilka oo wax walba ayuu gacanta u geliyey kii wiilka rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda kii aan wiilka rumaysanse nolosha ma arki doono laakiin cadadii ilaah ayaa ku taal isaga injiilka sida yooxana u qoray cutubka afraad kolkii ciise ogaaday inay farrisiintu maqleen <imitation> inuu yeelanayey oo baabtiisayey xer ka badan intii yooxana in kastoo ciise qudhiusu uusan baabtiisin laakiin xertiisu ay baabtiisayeen ayuu yahuudiya ka tegey wuxuuna mar kale u kacay galili oo wuxuu lahaa inuu samaariya dhex maro haddaba wuxuu yimid magaalada samaariya oo shukaar la odhan jiray oo ku dhoweyd dalkii yacquub siiyey wiilkiisa yuusuf waxaana meeshaa jiray ceelkii yacquub haddaba ciise oo socdaal ku soo daalay wuxuu fadhiistay ceelka agtiisa saacaddiina waxay ku qiyaasnayd lixda markaasaa waxa u timid naag reer samaariya inay biyo dhaansato kolkaasaa ciise wuxuu ku yidhi iyada iwaraabi maxaa yeelay xertiisii magaaladay ku maqnaayeen inay cunto soo iibsadaan naagtii reer samaariya ahayd waxay haddaba ku tidhi isaga sidee baad adigoo yuhuudi ah biyo ii weydiisanaysaa anigoo naag reer samaariya ah waayo dan iskuma leh yuhuudda iyo reer samaariya ciise waa u jawaabay oo ku yidhi iyada haddaad garanaysid hadiyaddii ilaah iyo kuu yahay kan kugu leh iwaraabi adigu waad weydiisan lahayd isaga oo wuxuu ku siin lahaa biyaha nool naagtii waxay ku tidhi saydow waxaad biyo ku dhaansato ma haysatid ceelkuna uu dheer yahay haddaba xaggee baad ka helaysaa biyaha nool miyaad ka weyn tahay awowahayagii yacquub oo ceelkana siiyey oo isaga qudhiisu ka cabbay iyo wiilashiisii iyo xoolihiisuba ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi iyada kii kastaa oo biyahan ka cabbaa mar kale wuu harraadi doonaa laakiin ku alla kii ka cabba biyahan siin doono weligeys ma harraadi doono laakiin biyahan siin doono waxay gudihiisa ku noqon doonaan il biyo ka duulayaan tan iyo nolosha weligeeda naagtii waxay ku tidhi sayidow biyahan isii inaanan haddana harraadin oo aanan halkan iman inaan ka dhaansado markaasaa ciise wuxuu ku yidhi tag oo ninkaagii u sooyeed oo halkan kaalay naagtii ayaa u jawaabtay oo ku tidhi nin ma lihi ciise wuxuu ku yidhi run baad ku hadashay nin ma lihi waayo shan nin baad lahayd kanaad haddeer haysatidna ninkaagii maaha taas run baad ku sheegtay naagtii waxay ku tidhi sayido waan gartay inaad nebi tahay awoowayaashayo buurtan ayay ku caabudi jireen idinkuse waxaad tidhaahdaan yeruusaalem waa meeshii la leeyahay in lagu caabudo markaasaha ciise wuxuu ku yidhi naag yahay irumee saacaddu waa imanaysaa markii aydnaan aabbaha ku caabudi doonin ama buurtan ama yeruusaalem midnaba idinku waxaad caabuddaan waxaydnaan oqoon annaguse waxaanu caabudnaa waxaannu naqan waayo badbaadintu waxay ka timaaddaa yuhuudda laakiin saacaddii baa imanaysa waana joogtaa iminkadan markii caabudayaasha runtaahi ay aabbaha ku caabudi doonaan ruuxa iyo runta waayo aabbuhu wuxuu doonayaa caabudayaashaas oo kale ilaah waa ruux kuwa caabudaa isagana waa inay ku caabudaan ruuxa iyo runta naagtii waxay ku tidhi waa ogahay masiixu inuu imanayo kan kiristos la yidhaahdo oo markuu yimaado wax walba yuunoo sheegi doonaa markaasaa ciise wuxuu ku yidhi anigoo kula hadlaya ayaa ah isaga islamarkii waxaa timid xertiisii wayna la yaabeen markay arkeen inuu naag la hadlayo weliba ninna ma odhan maxaad doonaysaa amase maxaad ula hadlaysaa iyada sida awadeed naagtii ayaa ashuunkeedii ka tagtay oo magaaladay u baxday oo waxay ku tidhi dadkii kaalaya oo arka ninkii ii sheegay wax walba oo aan sameeyey miyaanu kani ahayn masiixa markaasay magaaladii ka soo baxeen wayna u imanayeen isagii kolkaasay xertiisii baryeen iyagoo leh macallimo waxun laakiin wuxuu iyagii ku yidhi anigu waxaan haystaa cunto aan cuno oo aydnaan ogeyn haddaba xertiisii waxay isku yidhaahdeen ma loo keenay wuxuu cuno ciise wuxuu ku yidhi cuntadeydu waa inaan sameeyo doonistii kii soo diray ooaan shuqulkiisa dhammeeyo miyaydnaan odhanin waxaa weli hadhay afar bilood oo markaas ayaa beerta la goynayaa bal eega waxaan idin leeyahay indhihiinna koruqaada oodaya beeraha inay u cad yihiin beergoyska kii gooyaa mushahaaru heraa wuxuuna midho u ururiyaa nolosha weligeeda inay kii beera iyo kii gooyaba isla farxaan hadalku waa kurunkan mid baa beera mid kalena waa gooya waxaan idiin diray inaad gooysaan wixii aydnaan ku hawshoon kuwo kale baa hawshooday hawshoodiina waad gasheen waxaa magaaladaas ka rumaystay isaga dad badan oo reer samaariyaa hadalkii naagta aawadiis markay marag furtay oo ku tidhi wuxuu ii sheegay wax walba ooaan sameeyey sidaas darteed markii dadka reer samaariyaah u yimaadeen isaga way baryeen inuu la joogo wuxuuna halkaas joogay laba maalmood markaasaa kuwo kale oo badan rumaysteen hadalkiisii aawadiis oo waxay naagtii ku yidhaahdeen iminka waxaanu u rumaysanaynaa ma aha hadalkaaga aawadiis maxaa yeelay qudhayadu waanu maqlay waanuna naqaan inkan runtii yahay badbaadyaha dunida labadaas maalmood dabadeed meeshaas ayuu ka tegey oo galili aaday oo ciise ayaa ka marag kacay عاي... inaan nebi waddankiisa murwad ku lahayn haddaba markuu galili yimid dadkii galili way soo dhoweeyeen iyagoo arkay wuxuu ku sameeyey yeruusaalem oo dhan wakhtigii iidda waayo iyaguna iiddii way tageen haddaba mar kale ayuu yimid kaana tii galili oo ahayd meeshuu biyihii khamriga kaga dhigay meeshaasna waxaa joogay sirkaal wiilkiisii ku bukay kafarna'um isagu markuu maqlay inuu ciise yuhuudiye ka yimid oo galili gaadhay ayuu u tegey oo ka baryay inuu u yimaado oo wiilkiisii bogsiiyo waayo dhimashuu ku dhowaa haddaba ciise wuxuu ku yidhi haddaanad calaamooyin iyo yaabab arkin marnaba ma rumaysan doontaan sirkaalkii wuxuu ku yidhi sayidow kaalay intaan wiilkaygu dhiman ciise wuxuu ku yidhi soco wiilkaagii waa nool yahay markaasaa ninkii rumaystay hadalkii ciise ku yidhi wuuna socday intuu socday ayaa addoommadiisii ka hor yimaadeen iyagoo leh wiilkaagii waa nool yahay markaasuu wuxuu iyagii weydiiyey saacadduu ladnaaday waxay ku yidhaahdeen shalayto saacaddii toddobaad ayaa qandhadii daysay markaasaa aabbuhu gartay inay saacaddaas ahayd saacaddii ciise ku yidhi wiilkaagii waa nool yahay markaasaa isagii qudhiisu rumaystay iyo kuwii gurigiisa joogay oo dhan haddaba tanu waa calaamaddii labaad oo ciise sameeyey markuu yuhuudiya ka tegey oo gelisida yooxana a quray cutubka shanaad waxaas dabadeed waxaa jirtay iiddii yuhuudda oo ciise ayaa yeruusaalem u kacay waxaa yeruusaalem jirtay albaabka idaha agtiisa warbiyaa oo af cimraani lagu yidhaahdo beyetesda oo leh shan balbaladood meelahaas waxaa jiifay dad badan oo buka oo indhala oo laxaadla oo curyaana waxay sugayeen biyuhu inay dhaqaaqaan maxaa yeelay malaa'igta rabbiga ayaa marmar warta ku soo degi jirtay oo biyaha qasi jirtay oo kii ugu horgalay biyaha markii la qasay dabadeed wuu ka bogsaday cudur kastuu qabay oo waxaa meeshaas joogay nin siddeed iyo soddon sannadood bukay markii ciise arkay isagoo jiifa oo gartay inuu wakhti dheer bukay wuxuu ku yidhi ma doonaysaa inaad bogsato ninkii bukay wuxuu u jawaabay oo ku yidhi sayidow nin ma lihi inuu warta igu rudo markii biyaha laqaso laakiin markaan imaado mid kale ayaa iga hor gala markaasaa ciise wuxuu ku yidhi kac oo sariirtaada qaado oo soco markiiba ninkii waa bogsaday wuuna qaatay sariirtiisii oo socday maalintaasi waxay ahay sabtidii sidaas daraaddeed yuhuuddu waxay kii la bogsiiyey ku yidhaahdeen waa sabti oo xalaal kuuma ahaa inaad sariirtaada qaadatid laakiin wuu u jawaabay oo ku yidhi kii i bogsiiyey ayaa igu yidhi sariirtaada qaado oo soco oo waxay weyddiiyeen oo ku yidhaahdeen yuu yahay ninkii kugu yidhi sariirtaada qaado oo soco kii la bogsiiyey ma uu aqoonin kuu yahay waayo ciise uwaa tegey maxaa yeelay dad badan ayaa meeshaas joogay waxaas dabadeed ciise wuxuu isagaa ka helay macbudka oo ku yidhi bal eeg waad bogsatay mar dambe ha dambaabin inaan wax ka sii xumi kugu dhicin markaasaa ninkii tegey wuuna u sheegay yuhuuddii inuu ninkii bogsiyey ciise ahaa sida aawadeed yuhuuddu ciise way silciyeen maxaa yeelay wuxuu waxyaalahaas sameeyey sabtidii laakiin ciise wuxuu ugu jawaabay aabbahay tan iyo imikadan ayuu shaqeeyaa aniguna waa shaqeeyaa sida aawadeed ayaa yuhuuddu aad u sii doonayeen inay dilaan sababtu ma ahayn sabtidii uu jebiyey keliya laakiin waxay ahayd inuu ilaah ugu yeedhay aabbihiis iyo inuu isagu ilaah iskala mid dhigay haddaba ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi runtii runtii waxaanidi ku leeyahay wiilku keli ahaantiis waxba ma samayn karo wuxuu arko aabbahoo samaynaya mooyaane wax kastoo isagu sameeyo ayaa wiilkuna sidiisa u sameeyaa waayo aabbuhu wiilku jecel yahay oo wuxuu tusaa wuxuu isagu sameeyo oo dhan oo wuxuuna tusi doonaa shuqullo kuwan ka waaweyn inaad la yaabtaan sida aabbuhu kuwa dhintay u kiciyo oo u nooleeyo ayuu wiilkuna sidaas oo kale u nooleeyaa kuwuu doono aabbuhu ninna ma xukumo laakiin xukunka oo dhan wuxuu siiyey wiilka in dadka oo dhammu wiilka murweeyo siday aabbaha u um murweeyaan kii aan wiilka murweyn ma murweeyo aabbaha soo diray runtii runtii waxaaidiku leeyahay kii hadalkayga maqla oo rumaysta kii soo diray wuxuu leeyahay nolosha weligeeda xukunna geli maayo laakiin dhimashadii ayuu ka soo gudbay oo nolosha u soo gudbay runtii runtii waxaan idinku leeyahay saacaddu waa imanaysaa waana joogtaa markii kuwii dhintay codkii wiilka ilaa ay maqli doonaan oo ay kuwa maqlaana noolaan doonaan sidaa buu nolol isugu leeyahay sidaasuu wiilka u siiyey inuu nolol isugu lahaado wuxuuna siiyey amar uu wax ku xukumo maxaa yeelay waa wiilka aadanaha taas hala yaabina waayo saacaddu waa imanaysaa markii kuwa xabaalaha ku jira dhammaantood ay codkiisa maqli doonaan wayna ka soo bixi doonaan kuwa wanaagga falay ilaa sarakicidda nolosha kuwa sharka falayna ilaa sarakicidda xukunka waxba keli ahaantayda ma samayn karo sidaan wax u maqlo ayaan u xukumaa xukunkayguna waa xaq waayo doonistaydaa ma doono waxaanse doonaa doonista kii soo diray haddaan isu marag furo maraggaygu run maaha laakiin waxaa jira mid kale oo ii marag fura waanan ogahay marag buu ii furaa inuu run yahay waxaad cid u soo dirteen yooxana wuuna u marag furay runta aniguse xagga dadka marag kama anqaato laakiin waxyaalahan waxaan u idhaahdaa inaad badbaaddaan isagu wuxuu ahaa laambad baxaysa oo ifaysa idinkuna waxaad doonayseen inaad saacad ku fasaxdaan nuurkiisa laakiin maraggaan leeyahay waa ka wen yahay kii yooxana waayo shuqullada aabbuhu isiiyey inaan dhammeeyo waa kuwan hadda samaynayo wayna ii marag furayaan in aabbuhu isoo diray aabbihii soo dirayna waa ii marag furay idinkuna codkiisa ma maqlin goornaba mana aydnaan arkin muuqiisa <muchas> mana haysataan hadalkiisa oo idinku sii jira waayo kii uu soo diray waad rumaysan weydeen qorniinka ayaad baadhaan waayo waxaad u malaynaysaan inaad nolosha weligeeda ka helaysaan waana iyaga kuwa ii marag furayaa idinkuna dooni maysaan inaad ii timaadaan inaad nolol lahaataan anigu dadka ammaan kama qaato laakiin waan idin aqaan inaan jacaylka ilaa idinku jirin waxaan ku imid aabbahay magiciisa idinkuna waad aqbali weydeen haddiise mid kale magiciisa ku yimaado kaasaad aqbalaysaan sidee baad u rumaysan kartaan idinkoo dhexdiinna ammaan iska aqbalaya oo aydnaan doonayn ammaanta ka timaada ilaah keligiisa ha u malaynina inaan aabbaha idinku ashkataynayo kan idin ashkataynaya waa muuse kii aad isku hallayseen waayo haddaad muuse rumaysateen anigana waad i rumaysan lahaydeen waayo wax buu iga qoray laakiin haddaydnan rumaysan wuxuu qoray sidee baad u rumaysan doontaan hadalladayda injiilka sida yooxanaa u qoray cutubka lixaad waxaas dabadeed ciise wuxuu u kacay dhinac kale oo badda galili oo ahayd baddii tiberiyas dad badanna way raaceen waayo waxay arkeen calaamooyinkii uu ku sameeyey kuwii bukay kolkaasaa ciise buurta u baxay halkaasna ayuu xartiisii la fadhiistay markaasaa waxaa dhoweyd iiddii kormaridda ee ahayd iiddii yuhuudda haddaba ciise intuu indhihiisa kor u qaaday ayuu wuxuu arkay dad badan oo soo socda wuxuuna filibos ku yidhi xaggee baynu biska soo iibinnaa inay kuwani cunaan wuxuu waxaas ugu yidhi inuu jirrabo isaga waayo isaga qudhiisu waa ogaa wuxuu samayn lahaa filibos wuxuu ugu jawaabay laba boqol oo diinaar oo kibis ahi kuma filla in nin walba wax yar qaato markaasaa xartiisii midkood oo andaros la odhan jiray oo simoon butros walaalkiisaa wuxuu ku yidhi halkan waxaa jooga wiil qaba shan kibsood oo shaciir ah iyo laba kallun laakiin waxaasi maxay u tarayaan dad sidan u badan markaasaa ciise ku yidhi dadka fariisiya meeshuna waxay lahayd doog badan haddaba nimankii waa fadhiisteen tiradooduna qiyaastii waxay ahayd shan kun haddaba ciise kibistuu qaaday oo goortuu mahadnaqay ayuu u qaybiyey kuu fadhiyey sidaas oo kalena kalluunkii intay doonayeen markay wada dhargeen wuxuu xertiisii ku yidhi ururiya jajabkii hadhay waxba yaanay yani ka hallaabin sida aawadeed way ururiyeen oo laba iyo toban dembiilood ayay ka buuxiyeen jajabkii ka hadhay kuwii shantii kibsood oo shaciirka ahayd cunayd haddaba dadkii markay arkeen calaamaddii uu sameeyey waxay yidhaahdeen runtii kanu waa nebigii dunida iman lahaa ciise wuxuu gartay inay imanayaan inay qabtaan oo boqor ka dhigaan sidaa daraaddeed ayuu mar kale keligiis buurta u baxay markii makribkii la gaadhay ayaa xertiisii badda u baxday waxayna fuuleen dooni oo badday ka tallaabiyeen ilaa kafarna'um oo markiiba gudcur bay ahayd ciisena weli uma uu iman badduna way isku kacday dabayl weyn oo dhacday aawadeed haddaba markay seeb ku wadeen qiyaas shan iyo labaatan ama soddon staadiyon waxay arkeen ciise oo badda ku dul socda oo doonnida u soo do dhowaanaya wayna baqeen laakiin wuxuu ku yidhi waa aniga ee habqina sida aawadeed waxay doonayeen inay doonida ku qaadaan oo markiiba doonnidu waxay joogtay dhulkay u socdeen maalintii labaad dadkii badnaa oo badda dhankeeda kale taagnaa waxay arkeen inaan doonni kale joogin mid maahee oo aan ciisena taas la fuulin xertiisii laakiin in xertiisii keligood baxeen laakiin waxaa tiberiyas ka yimid dooniyo wayna u soo dhowaadeen meeshii kibistii lagu cunay markuu rabbigu mahad naqay dabadeed markii dadkii badna arkeen inaan ciise halkaa joogin iyo xertiisiiba waxay fuudeen dooniyihii wayna yimaadeen kafarna'um iyagoo ciise doondoonaya oo markay isagaa ka heleen badda dhinaceeda kale waxay ku yidhaahdeen macalimow goormaad halkan timid ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi runtii runtii waxaan idinku leeyahay iima doon doontaan calaamooyinkii aad aragteen aawadood ee waakibistii aad cunteen oo aad ka dharagteen aawadeed ha u shaqaynina cuntada hallaabaysa laakiin u shaqeeya cuntada sii jiraysa ilaa nolosha weligeeda ee wiilka aadanuhu idin siin doono waayo isaga aabbaha ilaah ah ayaa caddeeyey sida aawadeed waxay <muchay> ku yidhaahdeen maxaannu yeellaa si aannu shuqullada ilaah u samayno ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi kanu waa shuqulkii ilaah inaad rumaysataan kii uu soo diray sidaa darteed waxay ku yidhaahdeen haddaba calaamadee baad samaynaysaa inaannu aragno oo ku rumaysanno maxaad uh, samaynaysaa awowayaasheen waxay cidlada ku cuneen maannadii sidii loo qoray wuxuu samada ka siiyey kibis ay cunaan haddaba ciise wuxuu ku yidhi runtii runtii waxaa idinku leeyahay muusena samada idinkama siin kibistii laakiin aabbahay baa samada idinka siiya kibista runtaa waayo kibista ilaah waa kan samada ka soo degay oo dunida nolosha siiya haddaba waxay ku yidhaahdeen sayidow kibistan mar walba na sii markaasaa ciise wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay kibista nolosha kii ii yimaadda ki ma gaajoon doono kii i rumaystaana ma ha raadi doono weligiis laakiin waxaan idiin sheegay inaad aragteen mase rumaysataan dhammaan wuxuu aabbuhu siiyo way ii iman doonaan oo kii ii yimaaddana ma eryi doono waayo waxaan samada uga soo derayey ma aha inaan doonisteyda yeelo laakiinse inaan yeelo doonista kiiisoo diray tanu waa doonistii kii isoo diray in kuwii uu dhammaan isiiyey aanan midna ka lumin laakiin inaan maalinta u dambaysa soo sara kiciyo waayo tanu waa doonista aabbahay in mid kasta oo wiilka arka oo rumaysta uu nolosha weligeeda lahaado aniguna maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa sida aawadeed yuhuuddu waygunuon maxaa yeelay wuxuu yidhi anigu waxaan ahay kibista samada ka soo degtay waxayna yidhaahdeen kanu miyaanu ahayn ciise ina yuusuf kaanu aabbihiis iyo hooyadiis naqaan hadda sidee buu u leeyahay samada baan ka soo degey markaasaa ciise u jawaabay oo ku yidhi ha ka gunuunicinna dhexdiinna ninna iima iman karo haddaanu aabbihii soo diray i soo jiidin aniguna maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa waxaa ku qoran kitaabadii nebiyada kulligood ilaah baa waxbari doona mid kasta oo aabbaha wax ka maqlay oo ka bartay waa ii yimaaddaa ma aha in nin arkay aabbaha kii ilaah ka yimi mooyaane isagu waa arkay aabbaha runtii runtii waxaanadiku leeyahay kii u rumaystaa wuxuu leeyahay nolosha weligeeda anigu waxaan ahay kibista nolosha awoowayaashiin waxay cidladaa ku cuneen maannada oo ay dhinteen tanu waa kibistii samada ka soo degtay in qof kasta oo cuno uusan dhiman anigu waxaanahay kibista nool ee samada ka soo degtay haddii qof uun kibistan cuno weligiis uu noolaan doonaa oo kibistaan siin doonaa waa jidkayga nolosha dunida aawadeed sidaa aawadeed yuhuuddu way isla murmeen iyagoo leh kanu sidee bu jidhkiisa inoo siin karaa inaanu cunno ciise haddaba wuxuu ku yidhi runtii runtii waxaydu ku leeyahay haddaynan jidhkii wiilka aadanaha cunin oo dhiiggiisa cabbin nolosha kuma lihidin gudihiinna oo kii jidhkayga cuna oo dhiiggayga cabba wuxuu leeyahay nolosha weligeeda oo maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa waayo runtii jidhkaygu waa cunto dhiiggayguna runtii waa wax la cabo kii jidhkayga cuna oo dhiiggayga cabba wuu igu jiraa sida aabbaha nool ii soo diray aniguna aabbahan u noolahay daraaddiis sidaasaa kii cunaa isaguna u noolaan doonaa daraadday tanu waa kibista samada ka soo degtay ma aha sida tii awooyaashiin cuneen oo ay dhinteen kii kibistan cunaa weligiis uu noolaan doonaa waxyaalahaas ayuu sunogoga kaga dhexhadlay intuu kafarna'um wax ku barayey sidaa daraaddeed xertiisii badidood markay maqleen waxay yidhaahdeen hadalkaasu waa adag yahay yaa maqli kara laakiin ciise qudhis wuu ogaa in xertiisu taas ka gunuunucday wuxuuna ku yidhi taas ma ka xuntihiin haddaba maxay noqon haddaad aragtaan wiilka aadanaha oo kor ugu baxaya meeshuu markii hore joogi jiray waa ruuxa kan wax nooleeya jidhkuse waxba ma taro erayadii <selleri> aan idinkula hadlayna waxay yihiin ruux iyo nololba laakiin waxaa dhexdiinna jira qaar idinka mida oo aan rumaysan waayo tan iyo bilowgii ciise waa garanayey kuway ahaayeen kuwa aan rumaysan iyo kuw ahaa kii gacalan gelin lahaa markaasuu yidhi taas aawadeed waxaan idinku idhi qofna iima iman karo haddaan aabbuu awoodsiin taas dabadeed xertiisii intii badnayd dib bay uga noqdeen oo mar dambe lama ay socon haddaba ciise like wuxuu laba iyo to tobankii ku yidhi idinkuna ma doonaysaan inaad tagtaan markaasaa simoon butros wuxuu ugu jawaabay sayidow yaanu u tagnaa adigaa haya erayadii nolosha weligeedahe annaguna waa rumaysannay waana ognahay inaad tahay kan quduuska eeila ciise wuxuu ugu jawaabay miyaanan idin dooran idinkoo laba-iyo tobana mid idinka mid ahna waa erfiid wuxuu ka hadlay yuudas ina simoon iskariot waayo isaguu ahaa ka gacan gelin lahaa isagoo laba iyo tobankii ka mid ahasayauqoray cutubka toddobaad waxyaalahaas dabadeed ciise ayaa galili ku dhex wareegay waayo ma uu doonayn inuu yahuudiya ku wareego maxaa yeelay yuhuuddu waxay doonayeen inay dilaan iiddii yuhuudda oo tii waababka ahayd way dhoweyd walaalihiis haddaba waxay ku yidhaahdeen halkan ka bax oo yahuudiya tag in xertaadu aragto shuqullada aad samaynaysid ma jiro nin si qarsoon wax u sameeya markuu doonayo in bayaan loo ogaado haddaad waxyaalahan samayso dunida isu muuji xataa walaalihiis ma ay rumaysan isaga sida aawadeed ciise wuxuu ku yidhi iyaga wakhtigaygu weli ma iman laakiin wakhtigiinnu goor walba wuu joogaa dunidu idinma nibcaan karto anigase waynecab tahay waayo waxaan ka marag furaa in shuqulladeedu ay shar yihiin idinku iidda u kaca anigu iidda weli u kici maayo waayo wakhtigaygu weli ma dhammaan markuu waxyaalahaas iyagii ku yidhi weli wuxuu sii joogay galili markii walaalihiis iiddii u kaceen ayuu isaguna markaas xaggeeda u kacay bayaan kuma tegin laakiin sidii mid isqarinaya buu u tegey yuhuuddu haddaba iidday ka dooneen oo waxay yidhaahdeen xaggee bu joogaa dadkii badnaa aad bay uga gunuunaceen isaga qaarkood waxay yidhaahdeen waa nin wanaagsan qaar kalena waxay yidhaahdeen sidaas ma aha <muchas> laakiin dadkii badnaa ayuu khiyaaneeyaa haddaba ninna bayaan isaga ugama hadlin casiday ka cabsanayeen yuhuud aawadeed laakiin markay ahayd iidda dhexdeeda ciise wuxuu u kacay <muchika> macbudka waxayuuna ku baray sidaa wadeed yuhuuddii ayaa la yaabtay iyagoo leh sidee baa kanu qorniinka u yaqaan isagoo aan weligiis baran ciise ayaa haddaba u jawaabay oo ku yidhi waxbariddaydu tayda maaha laakiin waxaa leh kani soo diray haddii nin doonayo inuu doonistii ilaah sameeyo wuu garan doonaa waxbaridda inay tahay tii ilaah amase aan qudhaydu iska hadlayo kan qudhiisuu iska hadlaa ammaantiisuu doonaa laakiin kan doonaa maanta kan soo diray kaasaa runa oo xaqdarro kuma jirto miyaan muuse sharciga idinsiin midkiinnana sharciga ma yeelo maxaad u doonaysaan inaad iddishaan dadkii badnaa waxay ugu jawaabeen jinni baad qabtaa yaad doonayaa inuu ku dilo ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi shuqul keliya ayaan sameeya kulligiinna waad la yaabteen sida aawadeed muuse wuxuu idin siiyey gudniinta kamana iman muuse waxayse ka timid awowayaashii idinku sabtida ayaad nin guddaan haddii sabtida nin la gudo si aan sharciga muuse u jabin ma waxaad iigu cadhoonaysaan nin aan dhammaantii sabtida bogsiiyey aragtida waxbaa ku xukumina laakiin ku xukuma xukunka xaqa sidaas aawadeed qaar ka mida kuwa yeruusaalem waxay yidhaahdeen kani miyaanu ahayn kay doonayaan inay dilaan bal fiiriya bayaan buu u hadlaa waxbase kuma yidhaahdaan taliyaashu runtii ma og yihiin inuu kanu yahay masiixa laakiin kani meeshuu ka yimid waannu ognahay markuuse masiixu yimaado ninna garan maayo meeshuu ka imanayo ciise haddaba macbudkuu ka dhex qayliyey isagoo waxbaraya oo leh waadii taqaaniin waana ogtihin meeshaan ka imid anigu qudhayda kuma aan iman laakiin kii isoo diray waa run kan aydnan garanaynin anigu waa aqaan waayo isagaan ka imid wuuna isoo diray sidaa aawadeed waxay dooneen inay qabtaan laakiin ninna faro ma uu saarin waayo saacaddiisii weli ma iman laakiin qaar badan oo dadkii ahi way rumaysteen waxayna yidhaahdeen masiixu markuu yimaado miyuu samayn doonaa calaamooyin ka badan kuwii kan sameeyey faarisiintu way maqleen dadkii badnaa ee ka gunuunacayay waxaas ku saabsanaa isaga wadaaddadii sarrena iyo farrisiintii waxay u direen saraakiil inay soo qabtaan isaga ciise haddaba wuxuu ku yidhi weli in yar baan idinla joogayaa markaasaan u tegayaa kii isoo diray waad idoondooni doontaan imana heli doontaan meeshaan joogana iman kari maysaan sidaas aawadeed yuhuuddu waxay isku yidhaahdeen xaggee buu tegi doonaa oo aynaan ka heli doonin ma wuxuu u tegi doonaa kuwa ku kala fiidhsan dadka griigta ah oo waxbari doona dadka griigta Wa ah waa maxay hadalkan uu yidhi waad idoondooni doontaan doon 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 imana heli doontaan meeshaan joogana ma iman kari doontaan maalintii u dambaysay oo ahayd maalintii weyneed ee iidda ciise ayaa istaagay oo qayliyay isagoo leh haddii qof uun harraado hay yimaado hana cabbo kiiu rumaysta calooshiisa <muchos> waxaa ka duuli doonaa webiyo biyaha noola sida qorniinkuu yidhi waxaas ayuu kaga hadlay ruuxa oo ay ku wedi isagaa rumaystay heli doonaan waayo ruuxa weli lama bixin maxaa yeelay ciise weli lama ammaanin sida awadeed dadkii badnaa qaarkood goortay hadalladaas maqleen waxay yidhaahdeen runtii kanu waa nebigii qaar kalena waxay yidhaahdeen kanu waa masiixii qaarse waxay yidhaahdeen laakiin masiixii ma wuxuu ka imanayaa galili qorniinku miyaanu odhan masiixu wuxuu ka iman doonaa farcanka daawud tuulada la baytalaxam oo daawud joogay sidaa daraaddeed dadkii badnaa waa kala qaybsamay aawadiis qaarkood baa doonay inay qabtaan laakiinse ninna fara ma uu saarin saraakiishii haddaba waxay u yimaadeen wadaadadii sare iyo farrisiintii iyaguna waxay ku yidhaahdeen maxaad u keeni weydeen saraakiishii waxay ugu jawaabeen ninna weligiis uma hadlin sida ninkaasi u hadlay farrisiintii haddaba waxay iyaga ugu jawaabeen idinkana ma laydin khiyaaneeyey miyaad taliyayaasha midkood ama farrisiinta rumaysatay isaga laakiin dadkan badan oo aan sharciga garanaynin waa inkaaran yihiin nikodemos kii markii hore ciise u yimi isagoo ah midkood wuxuu iyaga ku yidhi miyaa sharcigeennu xukumaannin iyadoo aan marka hore laga maqlin isaga oo aan la garanayn wuxuu sameeyo kolkaasay u jawaabeen oo waxay ku yidhaahdeen adiguna ma reer galili baa tahay doondoon oo arag inaan nebi ka kacayn galili markaasaa nin kastaa wuxuu u baxay gurigiisiisida yooxanaauqoray cutubkaiedaad ciise se wuxuu u baxay buur saytuun aroortii hore ayuu haddana macbudka yimid dadkii oo dhammuna way u yimaadeen oo intuu fadhiistay ayuu waxbaray culimmadii iyo farrisiintii waxay u keeneen naag sinno lagu qabtay markaasay dhexda joojiyeen oo waxay isagii ku yidhaahdeen macallimow naagtan waxaa lagu qabtay sinnmo haddaba muuse wuxuu sharciga nagu amray in la dhagxiyo tan oo kale adiguse maxaad ka leedahay iyada waxay waxaas u yidhaahdeen iyagoo jirrabaya si ay u helaan waxay ku ashkateeyaan laakiin ciise waa foororsaday oo farta ayuu dhulka wax ku qoray laakiin goortay sii wadeen inay weydiiyaan uu istaagay oo wuxuu ku yidhi kii idinka mid a oo aan dembi lahayn isagu horta dhagax ha ku tuuro mar kale ayuu foororsaday oo haddana dhulka wax ku qoray iyagu markay waxaas maqleen ayay iska daba baxeen midba mid waa yeelladii ka bilaabato ilaa kii u dembeeyey ciisena keligiis ayuu hadhay iyo naagtii dhexda joogtay ciise ayaa istaagay oo ku yidhi iyadii naag yahay xaggee bay joogaan ninna miyaanu ku xukumin waxay ku tidhi ninna sayidow ciisena wuxuu ku yidhi anna ku xukumi maayo soco oo hadda ka dib ha dembaabin haddaba ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga oo wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay nuurka dunida kii soo raaca godcur kuma socon doono wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha sida aawadeed farrisiintu waxay ku yidhaahdeen marag baad isu furaysaa maraggaaguna run ma ah ciise baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi in kastoo aan marag isu furo maraggaygu waa run waayo waxaan garanayaa meeshaan ka imid iyo meeshaan tegayo idinkuse garan maysaan meeshaan ka imid ama meeshaan tegayo idinku waxaad wax ka xukuntaan xagga jidhka aniguse ninna ma xukumo haddaan xukumo xukunkaygu waa run waayo anigu keligay ma ihi laakiin waa aniga iyo aabbahaygii soo diray sharcigiinna waxa ku qoran laba nin maraggoodu waa run anigu waxaan ahay kii isu marag fura oo aabbahaygii soo dirayna ayaa ii marag fura sida aawadeed waxay ku yidhaahdeen aabbaha xaggee bu joogaa ciise ayaa ugu jawaabay i garan maysaan aabbahayna garan maysaan haddaad i garanaysaan aabbahayna waad garan lahaydeen hadalladaas ayuu kaga hadlay meeshii khasnaddu tiil intuu macbudka wax ku barayey oo ninna ma uu qaban isaga waayo saacaddiisii weli ma iman sidaas aawadeed wuxuu haddana ku yidhiyaga waan tegayaa waadna idoondooni doontaan waadna ku dhiman doontaan dembigiinna meeshaan tegayo iman kari maysaan sidaas daraaddeed yuhuuddu waxay yidhaahdeen miyuu isdilayaa waayo isagaa yidhi meeshaan tegayo iman kari maysaan wuxuu ku yidhi iyaga idinku waxaad tihiin kuwa hoosta aniguse waxaan ka mid ahay kuwa sare idinku waxaad tihiin kuwa dunidan aniguse mid kama ihi kuwa dunidan haddaba waxaan idinku idhi dembiyadiinna waad ku dhiman doontaan waayo haddaydnaan rumaysan inaan isagi yahay dembiyadiinna waad ku dhiman doontaan haddaba waxay ku yidhaahdeen yaa tahay ciise wuxuu ku yidhi kii aan tan iyo bilowgii idinkala hadlay waxaan hayaa wax badan oo aan idinkala hadlo oo aan idinku xukumo laakiin kii soo diray waa run aniguna waxaan ka maqlay isaga waxaas ayaan dunada kula hadlayaa ma ayna garan inuu iyaga kala hadlay aabbaha sida aawadeed ciise ayaa ku yidhi markaad wiilka aadanaha kor u qaaddaan markaasaad garan doontaan inaan isagii ahay iyo inaanan keligay waxba samaynaynin laakiin sida aabbuhu ii baray ayaan waxyaalahaas ugu hadlaa oo kii soo diray ayaa ila jira keligay igama uu tegin waayo mar kasta waxaan sameeyaa waxa ka farxiya isaga intuu waxyaalahaas ku hadlayay dad badan ayaa rumaystay isaga sidaas aawadeed ciise wuxuu ku yidhi yuhuuddii isaga rumaysatay haddaad hadalkayga ku sii socotaan runtii waxaad tihiin xartayda oo waxaad garan doontaan runta runtiina waa idinxorayn doontaa waxay ugu jawaabeen farcankii ibraahim baanu nahay oo weligayo addoommo ninna uma ahayn maxaad u leedahay waa laydinxorayn doonaa ciise ayaa ugu jawaabay runtii runtii waxaan idinku leeyahay kii kasta oo dembi sameeya waa addoonkii dembiga oo addoonkuna guriga kuma sii jiro wiilkuse waa ku sii jiraa weligiis sida awadeed haddii wiilku idin xoreeyo runtii xor baad ahaan doontaan waan garanayaa inaad farcankii ibraahim tihiin laakiinse waxaad doonaysaan inaad iddishaan waayo hadalkaygu meel idinkuma haysto waxaan xaggii aabbahay ku soo arkay ayaan ka hadlaa idinkuna waxaad samaysaan wixii aydin aabbihin ka maqasheen markaasay u jawaabeen oo waxay ku yidhaahdeen aabbahayo waa ibraahim ciise ayaa ku yidhi haddaad carruurtii ibraahim tihiin shuqullada ibraahin waad samayn lahaydeen laakiin hadda waxaad doonaysaan inaad didishaan <imitation> anigoo ah ninkii idiin sheegay runtii aan xaggii ilaah ka maqlay waxaas ibraahin ma uu samayn jirin waxaad samaysaan shuqullada aabbihiin markaasay ku yidhaahdeen annagu kuma aanu dhalan sinno aabbe keliya ayaanu leennahay oo waa ilaah ciise wuxuu ku yidhi haddii ilaah aabbihin yahay waadi jeclaan lahaydeen maxaa yeelay ilaah baan ka soo baxay oo ka imid aniguna iskama iman ee isaga ay soo diray maxaad hadalkayga u garan weydeen waayo hadalkayga ma maqli karaysaane idinku waxaad tihiin kuwo aabbahood ibliiska yahay oo waxaad doonaysaan inaad samaysaan damacyada aabbihiin tan iyo bilowgii wuxuu ahaa mid dhiig qaba runtana kuma uu joogsan waayo runtu kuma jirto isaga markuu been ku hadlo tiisuu ku hadlaa waayo waa beenaale waana beenta aabbaheed laakiin runta aan ku hadlo aawadeed waadu rumaysan weydeen midkeennea baa dembi igu caddaynaya haddaan runta sheego maxaad ii rumaysan weydeen kii ilaah kuwiisa ka mid a erayada ilaah ayuu maqlaa sidaa daraaddeed idinku maqli maysaan waayo ilaah kuwiisa ma ihdin yuhuuddu waxay ugu jawaabeen miyaynaan runta ku hadlin markaannu nidhi reer samaaliya baad tahay oo jinni baad qabtaa ciise wuxuu ugu jawaabay jinni ma qabo laakiin aabbahay baan murweeyaa idinkuna waad imurwad jebisaan anigu ammaantayda ma doono waxaase jira mid doona oo xukuma runtii <tronty> runtii waxaan idinku leeahay haddii qof uun hadalkayga xijiyo weligiis dhimasho ma arki doono yuhuuddu waxay ku yidhaahdeen isaga iminka waxaanu garanaynaa inaad jinni qabto ibraahim waa dhintay iyo nebiyadiiba adiguna waxaad leedahay haddii qof uun hadalkayga xijiyo weligiis dhimasho ma dhadhamin doono miyaad ka sii weyn tahay aabbaheen ibraahim oo dhintay iyo nebiyadii dhintay yaad iska dhigaysaa ciise wuxuu ugu jawaabay haddaan is-ammaano ammaantaydu waxba maaha wa aabbahay kani ammaanaa kaaad ku sheegtaan ilaahaynna mana aydnaan garan isaga laakiinse anigu waa garanayaa oo haddaan idhaahdo garan maayo isaga sidiinna oo kalaan beenaale noqonayaa laakiinse waanaqaan isaga hadalkiisana waan xijiyaa aabbihiin ibraahim waa ku reyreeyey inuu maalintayda arko wuuna arkay oo ku farxay sidaa aawadeed yuhuuddii waxay ku yidhaahdeen weli konton sannadood ma aadan gaadhin oo ibraahim ma aragtay ciise wuxuu ku yidhi runtii runtii waxaanidiku leehay intaan ibraahim jirin anaa ah markaasay dhagaxyo u gurteen inay ku tuuraan laakiinse ciise waa dhuuntay wuuna ka baxay sdayxuqoraycutubkaaaaad ciise intuu socday wuxuu arkay nin indhala'aan ku dhashay xertiisii waxay weyddiiyeen oo ku yidhaahdeen macallimow yaa dembaabay ma kan baa mise waa waalidkiis inuu indhala'aan ku dhasho ciise ayaa ugu jawaabay ninkan iyo waalidkiis midnama dembaabin laakiin waa in shuqullada ilaa lagu muujiyo isaga waa inaan samayno shuqullada kii isoo diray intay maalin tahay habeen baa imanaya mar aan ninna shaqayn karin intaan dunida joogo waxaan ahay nuurka dunida markuu sidaas yidhi ayuu dhulka candhuuf ku tufay oo candhuuftii dhoobo ka sameeyey markaasuu dhoobadii wuxuu mariyey ninkii indhihiisii oo ku yidhi bah oo ku soo maydho balliga silo'am la yidhaahdo oo fasirkiisii yahay waa la diray wuu tegey haddaba oo soo maydhay markaasuu yimi isagoo ux arkaya sidaa daraaddeed derisyadii iyo kuwii hortii arki jiray inuu miskiin yahay waxay yidhaahdeen kanu miyaanu ahayn kii fadhihi jiray oo dawarsan jiray qaar baa yidhi waa isagii qaarna waxay yidhaahdeen maya laakiin wuu u eg yahay isagaa yidhi isagii baan ahay sidaa daraaddeed waxay ku yidhaahdeen haddaba sidee bay indhaha guu furmeen wuxuu ugu jawaabay ninka ciise la yidhaahdo ayaa dhoobo sameeyey oo indhaha iga mareyey oo wuxuuna igu yidhi siloam ukac oo ku soo maydho sida aawadeed ayaan tegey oo markaan soo maydhay ayaan arag helay kolkaasay waxay ku yidhaahdeen xaggeeguu joogaa isaguse wuxuu ku yidhi ma ogi markaasaa kii markii hore indhahalaa waxaa loo geeyey farrisiintii waxayna ahayd sabti maalintii ciise dhoobada sameeyey oo indhihiisii furay mar kale haddaba farrisiintii waxay weydiiyeen siduu araggiisa ku helay markaasuu wuxuu ku yidhi dhoobuu indhaha <muchas> mariyey oo aan maydhay oo waxbaan arkayaa sida aawadeed farisiintii qaarkood waxay yidhaahdeen ninkan xaggii ilaah kama iman waayo sabtida ma dhowro qaar kalese waxay yidhaahdeen sidee baa nin dembi leh calaamooyin kan oo kale ku samayn karaa markaasay kala qaybsaneen dhexdoodii waxay haddaba ninkii indhaha lahaa ku yidhaahdeen maxaad ka leedahay isaga waayo waa kan indhahaaga furee wuxuu ku yidhi waa nebi sidaa aawadeed yuhuuddu kama rumaysannin inuu indhalaa oo uu araggiisa helay ilaa ay u yeedheen waalidkii kii araggiisa helay oo weydiiyeen iyagoo leh kanu ma wiilkiinniba aad leedihiin wuxuu ku dhashay indhalaan sidee buu hadda wax ku arkaa waalidkiis waxay haddaba ugu jawaabeen waanu garanaynaa kani inuu wiilkaygii yahay oo uu indhalaan ku dhashay laakiin siduu hadda wax ku arko garan mayno kii indihiisii furayna garan mayno isaga weyddiiya waa nin weyn waa isu hadli doonaaye waxyaalahaas waxay waalidkiis u yidhaahdeen waayo yuhuudday ka baqeen maxaa yeele yuhuuddu waxay mar hore ku heshiiyeen in qof-uun hadduu u qirto inuu yahay masiixa sunagoga laga saaro sida aawadeed waalidkiis waxay ku yidhaahdeen waa nin weyn ee weyddiiya isaga haddaba mar labaad ayay ninkii indhaalaa u yeedheen oo ku yidhaahdeen ilaah ammaan waxaanu garanaynaa inuu ninkanu dembi leeyahay wuxuu haddaba ugu jawaabay inuu dembi leeyahay garan maayo waxa keliyo aanse garanayaa inaan indhala'aa oo aan haddana wax arko waxay haddaba ku yidhaahdeen muxuu kugu sameeyey sidee buu indhahaaga u furay wuxuu ugu jawaabay horaan idinku sheegay mana aydnaan maqlin maxaad u doonaysaan inaad mar kale maqashaan idinkuna ma waxaad doonaysaan inaad xertiisa noqotaan markaasay caayeen oo waxay ku yidhaahdeen adigu xertiisa baa tahay annaguse waxaanu nahay xertii muuse waxaannu garanaynaa inuu ilaahay la hadlay muuse laakiinse ninkan meeshu ka yimid garan mayno ninkii baa u jawaabay oo ku yidhi waxa kan waa yaab inaydnan garanaynin meeshu ka yimi isaguna uu indhaha ii furay waanu garanaynaa inaan idhaah dembiilayaashii maqlayn laakiin wuxuu maqlaa kii ilaah caabuda oo doonistiisa sameeya tan iyo dunida bilowgeedii lama maqlin nin indhaha ma u furay qof indhala'aan ku dhashay ninkani haddaanu xaggii ilaah ka iman waxba ma uu samayn kareen markaasay u jawaabeen oo ku yidhaahdeen dhammaantaaba dembiyo waad ku dhalatay ee ma waxbaad na baraysa kolkaasay debedda ku tuureen ciise e ayaa maqlay inay debedda ku tuureen wuuna helay oo ku yidhi wiilka ilaah ma rumaysan tahay markaasuu u jawaabay oo ku yidhi yuu yahay sayidow aan rumaystee ciise ayaa ku yidhi waad aragtay waana isaga kan kula hadlayaa markaasuu ku yidhi waan rumaysnahay sayidow wuuna caabuday ciise wuxuu yidhi waxaan dunidan u imid xukun kuwa aan wax arkin inay wax arkaan kuwa wax arkaana inay indhabeelaan kuwii farrisiinta ahaa oo la joogay ayaa waxyaalahaas maqlay oo waxay ku yidhaahdeen annaguna ma indhalanahay ciise ayaa ku yidhi haddaad indhala'aan lahaydeen dembi ma aydin lahaateen laakiinse haatan waxaad tidhaahdaan wax baanu aragnaa dembigiinnu waa sii jiraq runtii runtii waxaan idiku leeyahay kii aan xerada idaha ilinka ka soo gelin ee meel kale ka soo fuulaa kaasi waa tuug iyo waxdhace laakiin kii ilinka ka soo gala waa adhijidka idaha ilin joogaha ayaa isaga ilinka ka fura iduhuna codkiisaay maqlaan idihiisana magacyadooda ayuu ugu yeedhaa oo dibaddu u kaxeeya markuu kuwiisa wada saaro wuu hor kacaa iduhuna way raacaan waayo codkiisay garanayaan ninkii qalaadna raaci maayaan laakiin way ka cararayaan waayo codka kuwa qalaad garan maayaan masaalkaas ciise ayaa kula hadlay iyaga laakiin ma ay garan waxyaaluhu kala hadlayay xaggooda haddaba ciise ayaa mar kale ku yidhi runtii runtii waxaanidinku leeyahay waxaan ahay ilinka iduhu ka soo galaan kuwii horta <muchos> yimid oo dhammu waa tuugag iyo waxdhacyaal iduhuse ma maqlin waxaan ahay ilinka haddii qof uun xaggayga ka soo galo wuu badbaadi doonaa wuuna soo geli doonaa oo bixi doonaa daaq buuna heli doonaa tuuggu wax kale uma yimaado inuu waxdo oo dilo oo halleeyo mooyaane aniguse waxaan u imi inay nolosha haystaan oo ay badnaan u haystaan waxaan ahay adi jidka wanaagsan adhi jidka wanaagsanu wuxuu naftiisa u bixiyaa idaha daraaddood kan ciidanka ah oo aan adhijidhka ahayn iduhuna aanay kuwiisa ahayn kolkuu arko yeyda oo soo socota wuu ka tagaa idaha oo ka cararaa markaasay yeydu qabsataa oo kala firdhisaa iyaga wuu cararaa waayo isagu waa ciidan uun oo idaha waxba kama gelin waxaan ahay adhijidhka so wanaagsan waan garanayaa kuwayga kuwayguna way garanayaan sida aabbuhu ii garanayo anna aan aabbaha u garanayo oo naftaydana waan u bixiyaa idaha daraaddood ida kale ayaan leeyahay oo aan kuwa xeladan ahayn kuwaasna waa inaan keenaa waxayna maqli doonaan codkayga oo waxaa jiri doonaa adi keliya iyo adi jir keliya sidaas daraaddeed aabbuhu waa ijecel yahay waayo naftaydaan u bixiyaa inaan mar kale qaato ninna igama qaado laakiin anaa iska bixiya waxaan leeyahay amar aan ku bixiyo waana leeyahay amar aan haddana ku soo qaato amarkan waxaan ka helay aabbahay yuhuuddu haddana way kala qaybsameen hadalladaas aawadood badidood waxay yidhaahdeen jinni buu qabaa wuuna waalan yahay ee maxaad u maqlaysaan qaar kale waxay yidhaahdeen hadalladaasu ma aha kuwa nin jinni qaba jinni miyuu indhaha u furi karaa nin indhala waxay ahayd iiddii daahirinta macbudka xagga yeruusaalem waxayna ahayd wakhtiga qabowga ciisena wuxuu dhex socday macbudka xagga balbalada sulaymaan yuhuuddu haddaba waxay isugu soo urureen hareerihiisa oo ku yidhaahdeen tan iyo goormaad shaki nagu sii wadi doontaa haddii aad masiixa tahay bayaan noogu sheeg ciise ayaa ugu jawaabay waan idiin sheegay idinkuse ma rumaysan idin shuqullada aan magaca aabbahay ku sameeyo ayaa ii malag fura laakiin ma rumaysanidin waayo idahayga ka mid ma ihidin idahaygu codkaygay maqlaan waanan garanayaa iyaga wayna i raacaan oo waxaan iyaga siiyaa nolosha weligeeda weligoodna ma lomin doonaan oo ninna kama dhufsan doono gacantayda aabbahaygii soo dilay iyaga ayaa wax walba ka weyn oo ad ninna kama dhubsan karo gacanta aabbahay aniga iyo aabbuhu mid baanu nahay markaasay yuhuuddu haddana dhagaxyo gurteen inay dhagxiyaan ciise ayaa ugu jawaabay shuqullo badan oo wanaagsan ayaan idinka tusay xagga aabbahay shuqulladaas keebaad igu dhagxinaysaan yuhuudda waxay ugu jawaabeen shuqul wanaagsan aawadiis kugu dhagxin mayno laakiin caytanka aawadiis iyo inaad adigoo nin ah ilaah iska dhigayso ciise wuxuu ugu jawaabay miyaanay ku qornayn sharcigeynna waxaan idhi idinku waxaad tiyien ilaahyo hadduu ilaah kuwii hadalkiisu u yimid ku sheegay ilaahyo oo qorniinkana lama jebin karo ma waxaad ku leedihen kii aabbuhu quduus ka dhigay oo xagga dunida u soo diray waad caybtantaa waayo waxaan idhi wiilka ilaah baan ahay haddaanan samayn shuqullada aabbahay hay rumaysanina laakiin haddaan sameeyo in kastoo aydnaani rumaysanin shuqullada rumaysta inaad ogaataan oo garataan in aabbuhu igu jiro anna aabbaha aan ku jiro sida aawadeed mar kale ayay dooneen inay qabtaan wuuna ka baxsaday gacantooda haddana wuxuu u baxay webi urdun shishadiisa ilaa meeshii yooxana markii hore ku jiray isagoo dad ku baabtiisaya meeshaasuuna joogay oo qaar badan baa u yimi isaga waxayna ku yidhaahdeen runtii yooxana calaamo ma samayn laakiin wax walba oo yooxana ka yidhi ninkan run bay ahaayeen kuwo badan baana halkaa ku rumaystay isagawaxaa jiray nin bukaa oo ah laazaros reer beytaniya ee joogay tuulada maryan iyo walaasheed maarta maryan taasi waxaay tii rabbiga cadar marisay oo cagihiisa tibaheeda ku tirtirtay oo walaalkeed laasaros bukay sidaas aawadeed walaalihii farriin bay rabbiga u direen iyagoo leh saylow ogow kii aad jeclayd waa bukaaye laakiin ciise markuu taas maqlay wuxuu yidhi bukaankanu kan dhimashada maaha laakiin waa ammaanta ilah aawadeed in wiilkaylaa lagu ammaano ciise ayaa jeclaa maarte iyo walaasheed iyo laazaros sida aawadeed markuu maqlay inuu buko laba maalmood oo kale ayuu meeshuu joogay iska sii joogay markaas dabadeed ayuu xertii ku yidhi yahuudiya aan haddana tagno xertii waxay yidhaahdeen macalim ow yuhuudda waxay haddana doonayaan inay ku dharxiyaan ma waxaad mar kale u kacaysaa meeshaas ciise ayaa ugu jawaabay maalintu miyaanay laba iyo toban saacadood ahayn qof hadduu maalinta socdo ma turunturoodo waayo wuxuu arkaa iftiinka dunidan laakiin qof hadduu habeenka socdo wuu turunturoodaa waayo iftiinku kuma jiro isaga waxyaalahaas ayuu ku hadlay oo dabadeeto wuxuu ku yidhi iyaga saaxiibkeen laasaros waa hordaa laakiin waan u tegayaa inaan soo toosiyo sida daraaddeed xertii waxay ku yidhaahdeen sayidow hadduu hordo wuu bogsanayaa ciise wuxuu ka hadlayay dhimashadiisa iyaguse waxay u maleeyeen inuu ka hadlayo nasashada hurdada ciise haddaba ayaa bayaan ugu yidhi laasaros waa dhintay anigu waa ku faraxsanahay aawadiin inaanan halkaas joogin si aad u rumaysataan laakiin aan u tagno sidaa aawadeed toomas kii didumus la odhan jiray wuxuu ku yidhi xertii la socotay innaguna aan tagno si aynu ula dhimanno haddaba markuu ciise yimid wuxuu ogaaday inuu afar maalmood xabaasha ku jiray haddana beytaniya waa u dhoweyd yeruusaalem oo waxay u jirtay qiyaas shan iyo toban staadion yuhuud badan waxay u yimaadeen maarta iyo maryan inay walaalkood uga tacsiyeeyaan maarta haddaba markay maqashay in ciise imaanayo ayay ka hor tagtay maryanse gurigii iska fadhiday markaasaa maarta waxay ciise ku tirhi sayidow haddaad halkan joogtid walaalkay ma uu dhinteen hadda waxaan garanayaa in waxalla waxaad ilaa weyddiisatid uu ku siinayo markaasaa ciise wuxuu ku yidhi walaalka waa sara kici doonaa maartaa ku tidhi waan garanayaa inuu kici doono wakhtiga sara kicidda ee maalinta ugu dambaysa ciise ayaa ku yidhi anigu waxaan ahay sara kicidda iyo nolosha kii i rumaysta inkastoo uu dhinto wuu noolaan doonaa kii kasta oo nool oo i rumaysta weligii ma dhiman doono waxan ma rumaysantahay waxay ku tidhi haa sayidow waan rumaysanahay inaad tahay masiixa oo wiilka ilaa oo dunida iman lahaa markay taas tidhi way tagtay oo hoos ahaan ugu soo yeedhay walaasheed maryan oo waxay ku tidhi macallinkii halkan buu joogaa waana ku yeedhayaa iyaduna kolkay maqashay dhaqso bay u kacday oo u tagtay ciise weli ma iman tuulada laakiinse wuxuu weli joogay meeshii maarta kaga hor tagtay haddaba yuhuuddiyada guriga la joogay oo u tacsiyeynaysay markay arkeen maryan inay dhaqso u kacday oo baxday ayay raaceen iyagoo u malaynaya inay xabaashi tegayso inay meeshaas ku baroorato haddaba maryan markay timid meesha ciise joogay oo ay aragtay isaga waxay ku dhacday cagihiisa iyadoo ku leh sayidow haddaad halkan joogtid walaalkay ma u dhinteens markuu arkay iyadoo barooranaysa iyo yuhuuddii la socotay oo la barooranaysa ayuu ka qalbi xumaaday wuuna muruguoyey markaasuu yidhi xaggee baad dhigteen waxay ku yidhaahdeen sayidu kaalay oo arag ciise wuu owoyey sidaa daraaddeed yuhuuddu waxay yidhaahdeen bal eega siduu u jeclaa qaarkoodse waxay yidhaahdeen ninkan oo indhaha u furay kii indhaha lahaa miyuusan wax ka samayn karin inuusan ninkaasu dhiman sidaa daraaddeed ciise oo mar hole qalbi xumaaday ayaa xabaashi yimi waxay ahayd god dhagax baana saarnaa ciise ayaa yidhi dhagaxa ka qaada maarta oo ahayd kii dhintay walaashiis waxay ku tidhi sayidow hadda wuu urayaa waayo afar maalmood buu mootanaa ciise wuxuu ku yidhi miyaanan kugu odhan haddaad rumaysatid waxaad arki doontaa ammaanta ilaah markaasay dhagaxii ka qaadeen ciisena indhihiisu koru tagay oo yidhi aabbow waan kuugu mahadnaqaeyaa inaad imaqashay waana ogaa inaad mar kastaimaqasho laakiin dadka badan oo hareerahayga taagan aawadood ayaan taas u idhi inay rumaystaan inaad adigu isoo dirtay markuu sidaas ku hadlay dabadeed wuxuu ku dhawaaqay cod weyn laasirusow soo bax markaasaa kii dhintay soo baxay isagoo gacmaha iyo cagaha ay kafan kaga xidhan tahay wejigana mara kaga xidhan tahay kolkaasuu <muchas> ciise wuxuu ku yidhi iyaga fura oo daaya ha socde sidaa aawadeed qaar badan oo yuhuuddi ah oo maryan u yimid oo arkay wuxuu sameeyey ayaa rumaystay qaarkood se way u tageen farrisiintii oo waxay u sheegeen wuxuu ciise sameeyey sidaa aawadeed wadaaddadii sare yo farrisiintii shir bay isugu yimaadeen oo yidhaahdeen maxaynu samaynaa waayo ninkanu calaamooyin badan buu sameeyey haddaynu sidaa u dayno dhammaan way rumaysan doonaan isaga oo dadka roomana way iman doonaan oo waxay qaadan doonaan meesheenna iyo quruunteenna midkood kayfas laodhan jiray oo wadaadka sare ahaa sannaddaas wuxuu iyagii ku yidhi waxba garan maysaan oo ka fiirsan maysaan inay idiin roon tahay in nin keliyhu dadka u dhinto oo aan quruunta oo dhammu lumin waxaas iskama odhan laakiinse isagoo a wadaadka sare sannadaas wuxuu sii sheegay in ciise qurunta u dhimman doono quruntii oo keliya uma aha laakiin inuu mid keliya isugu soo ururiyo carruurta ilaah oo kala firiirhsan haddaba maalintaas wixii ka dambeeyey waxay ku tashadeen inay dilaan sidaas daraaddeed mar dambe ciise bayaan uma dhex marin yuhuuda wuxuuse ka tegey meeshaas ilaa meel u dhoweed cidlada ilaa magaalo la yidhaahdo efrayim halkaasuuna xertii la joogay hadda iidda yuhuudda ee kormaridda la yidhaahdaa wa waa dhoweed kuwo badanna waxay u kaceen yeruusaalem iyagoo yeah dalka da yeah ka yimid iiddii kormaridda horteed inay isdhaahiriyaan sidaa daraaddeed ayay ciise doondooneen oo waxay isku yidhaahdeen iyagoo macbudka dhex taagan maxay idinla tahay ma inuusan iidda imaanayninba wadaadadii sareeyeye farrisiintii waxay amar ku bixiyeen hadduu qof ogaado meeshu joogo waa inuu sheego qhaddaba lix maalmood ka hor iiddii kormaridda ciise wuxuu yimid beytaniya meeshuu joogay laasaros kii ciise kuwa dhintay kasoo sara kixiyey sidaas daraaddeed halkaa saa casho loogu sameeyey maartana waa adeegaysay oo laasaros wuxuu ka mid ahaa kuwa cuntada ula fadhiistay maryan haddaba waxay qaaday rodol cadar a oo naaradiin qaali ah waxayna marisay cagaha ciise oo oh, timaheedii ayy ay, cagihiisa ku tirtirtay gurigiina waxaa ka buuxsamay udgoonkii cadarka laakiinse yuudas si iskariyot oo ahaa mid xertiisa ka mid ah oo gacangelin lahaa wuxuu yidhi maxaa cadarkan loogu ibin waayey saddex boqol oo diinaar oo loo, loo siin waayey masaakiinta sidaas uma uu odhan dan uu ka lahaa masaakiinta laakiin wuxuu u yidhi wuxuu ahaa tuug oo kiishada lacagta ayuu hayn jiray wuxuuna kala bixi jiray wixii lagu rido haddaba ciise ayaa yidhi daaya waxay u haysay maalinta aasniintayda waayo masaakiintu mar walba way idinla jiraan aniguse idinlama joogo mar walba haddaba dad badan oo yuhuuda baa waxay ogaadeen inuu halkaas joogo wayna u yimaadeen ma ahaa ciise aawadiyey oo keliya laakiin inay arkaan laasarusna kii uu kuwii dhintay ka soo sara kiciyey wadaadadiisale waxay ku tashadeen inay laasarosna dilaan waayo aawadii ayaa yuhuud badanii ka tagtay oo ciise rumaysatay maalintii xigtay dad badan oo u yimid iiddii markay maqleen inuu ciise yeruusaalem imaanayo waxay qaateen laamihii geedaha timirta a oo ay baxeen inay ka hor tagaan iyagoo ku dhawaaqaya hoosana waxaa barakadaysan kan rabbiga magiciisa ku imanaya oo boqorka israa'iila ciise wuxuu helay dameer yar oo fuulay siday ugu qoran tahay ha biqin gabadhii siyoonay bal eeg boqorkaagu waa imanayaa isagoo fuushan kayl dameereed markii hore xertiisii waxyaalahaas ma ay garan laakiin markii ciise a maalmay dabadeed ayay xasuusteen in waxyaalahaas xaggiisa laga qoray iyo in waxyaalahaas lagu sameeyey isaga haddaba waxaa ha marag furay dadkii badnaa ee la joogay markuu laasaros xabaasha uga yeedhay oo uu kuwa dhintay ka soo sara kiciyey sidaa daraaddeed dadkii badnaa waa u kaceen inay ka hortagaan waayo waxay maqleen inuu calaamadaas sameeyey haddaba farrisiintii waxay dhexdoodai isku yidhaahdeen waad arkaysaan sidaydaan waxba u taraynin eega dunidii oo dhan baa raacdee kuwa waktiga iidda u kacay inay ilaah caabudaan waxaa ku dhex jiray qaar griega kuwaas haddaba waxay u yimaadeen philibos oo ahaa reer beytsayda ee galilei wayna weydiisteen oo waxay ku yidhaahdeen sayidow waxaanu doonaynaa inaanu ciise aragno markaasaa filibos u yimid oo andaros u sheegay oo haddana andoros iyo philobos baa wada yimid oo ciise u sheegeen kolkaasaa <laughs> ciise u jawaabiye o wuxuu ku yidhi saacaddii way timid uu wiilkaadanuhu ammaan mil ahaa runtii runtii waxaan idiku leeyahay xabad sarreena haddaanay dhulka ku dhicin oo dhiman keligeed baa iska jiraysa laakiin <laughs> hadday dhimato midho badan baa dhasha kan naftiisa jecel waa lumiyaa kan dunida naftiisa ku nibcaadase wuu hayn doonaa tan iyo nolosha weligeeda qof uun hadduu ii adeego hay soo raaco meeshaan joogana mididankayguna wuu joogi doonaa qoofoon hadduu ii adeego aabbuhu waa murmayn doonaa isaga haatan naftaydu waa murugootay oo maxaan idhaahdaa aabbow saacaddan iga badbaadi laakiin taas aawadeed ayaan saacaddan u soo gaadhay aabbow magacaaga ammaan haddaba waxaa samada ka yimid cod leh waan ammaanay waanan ammaani doonaa mar kale haddaba dadkii badnaa oo ag taagnaa way maqleen oo waxay yidhaahdeen waa onkod qaar kalena waxay yidhaahdeen malaa'ig baa la hadashay isaga ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi codkaasu aawaday uma imanin laakiin wuxuu yimid aawadin iminka weeye markii dunidan la xukumi lahaa iminka kan madaxa dunida ah dibadda lagu tuuri doonaa aniguna haddii kor layga qaado dhulka dhammaan xaggaygaan u soo jiedi doonaa wuxuu waxaas u yidhi inuu tuso siduu u dhimman doono haddaba dadkii badnaa waxay ugu jawaabeen waxaannu sharciga ka maqalnay in masiixu weligiis jiri doono sidee baad u leedahay wiilka aadanaha waa in kor loo qaado waa iyo wiilka aadanahu ciise haddaba ayaa ku yidhi weli in yar nuurka ayaa idinla jiraya socda intaad nuurka haysataan si aan gudcurku idiin soo gaadhin kan gudcurka ku socdaa ma yaqaan meeshuuu socdo intaad nuurka haysataan rumaysta nuurka inaad noqotaan wiilasha nuurka waxyaalahaas ciise ayaa kula hadlay markaasuu ka tegay oo ka dhuuntay iyaga laakiin inkastu calaamooyin badan ku sameeyey hortooda weli ma ay rumaysan isaga inuu noqdo hadalka nebi isaayos oo uu ku hadlay rabbi ow yaa warkaygii rumaystay oo yaa gacantii rabbiga loo muujiyey sida aawadeed ayay rumaysan kari waayeen waayosy ayaa haddana yidhi wuu indha tiray qalbigoodana ayuu engijiyey si aanay indhahooda wax ugu arkin oo aanay qalbigoodana wax ugu garan oo aanay u soo noqon oo aanan u bogsin waxyaalahaas esayos ayaa yidhi maxaa yeelay ammaantiisuu arkay wuuna ka hadlay isaga hasee haatee qaar badan oo taliyayaasha ka mid ahaa way rumaysteen laakiin farrisiintii aawadood ma ayn qiran si aan sunno gogga looga saarin waayo waxay ammaantaylaa ka jeclaayeen ammaanta dadka ciise ayaa ku dhawaaqay oo yidhi kii i rumaystaa ima rumaysto wuxuuse rumaystaa kani soo diray kii i arkaana wuxuu arkaa kani soo diray waxaan dunida u imi inaan nuur ahaado in mid kasta oo y rumaystaa uusan gudcurka ku sii jirin nin uun hadduu erayadayda maqlo oo uusan xajin xukumi maayo waayo uma iman inaan dunida xukumo waxaan sugumumi inaan dunida badbaadiyo kii i diida oo aan erayadayda aqbalin wuxuu haystaa mid xukuma hadalkaan ku hadlay baa xukumi doona isaga maalintaa u dambaysa waayo anigu amarkayga kuma hadlin laakiinse aabbihii soo diray isagaa i amray waxaan idhaahdo iyo waxaaan ku hadlaba oo waanan garanayaa inuu amarkiisu yahay nolosha weligeeda sidaas daraaddeed waxaan ku hadlayaa sidii aabbuhu igu yidhi sidaasaan ku hadlayaa injiilka sida yooxana u qoray cutubka saddex iyo tobnaad iidda kormaridda horteed ciise wuxuu garanayey inay timid saacaddiisii uu dunidan ka tegi lahaa ilaa aabbaha oo siduu u jeclaa kuwiisii dunidan joogay ayuu u jeclaa tan iyo dhammaadka ibliiska ayaa markii hore qalbiga yuudas iskariyot ina simoon geliyey inuu ciise gacangeliyo oo wakhtiga cashada ciise oo garanaya in aabbuhu wax walba gacanta u geliyey iyo inuu ilaah ka yimid oo ilaah ku noqonayo ayuu cashadii ka kacay oo dharkiiska dhigay tuwaalna wuu qaatay oo guntaday markaasuu biyo weel ku shubay oo bilaabay inuu xertiisa cagaha u maydho oo ku turturo tuwaalkii uu guntanaa wuxuu haddaba u yimid simoon <laughs> butros mkaasaa ku yidhi sayidow ma adaha cagaha ii maydhaya markaasaa ciise uu jawaabay oo ku yidhi waxaan samaynayo garan maysid imminka laakiinse dabadeed waad garan doontaa butros ayaa ku yidhi weligaa cagaha ii maydhi maysid ciise wuxuu ugu jawaabay haddaanan kuu maydhin qayb iguma lihid markaasaa simoon butros ku yidhi sayidow cagaha keliya hayay maydhin laakiinse gacmaha iyo madaxana ii maydh ciise ayaa ku yidhi kii maydhani uma baahna inuu maydho cagihiisa mooyaane laakiin waa wada nadiibsan yahay idinkuna waa nadiibsan tihiin laakiin dhammaantiin ma aha waayo wuu garanayay kii gacangelin lahaa sidaa daraaddeed dara ayuu u yidhi dhammaantiin ma wada nadiibsanidin haddaba wa markuu cagihii u maydhay iyagii oo dharkiisa qaatay oo haddana fadhiistay markaasuu ku yidhi ma garanaysaan waxaan idinku sameeyey waxaad iigu yeedhaan macallin iyo sayid waadna ku hagaagsan tihiin waayo waanahay haddaba haddaan cagaha idiin maydhay anigoo a sayidka iyo macallinka idinkuna waa inaad cagaha isu maydhaan waxaan idin siiyey masaal inaad samaysaan sidaan idinku sameeyey runtii runtii waxaan idinku leeyahay addoon kama weyna sayidkiisa mid la soo dirayna kama weyna kii soo diray haddaad waxyaalahan garanaysaan waad barakadaysan tihiin haddaad yeeshaan dhammaantiin ka hadli maayo waan garanayaa kuwaan doortay laakiin qorniin kale kan kibistayda cuna ayaa cidhibtiisa ii qaaday waa inuu ahaalo hadda dabadeed waxaas ayaan idiin sheegayaa intaanay dhicin in markay dhacaan aad rumaysataan inaan ahay isagii runtii runtii waxaan idinku leeyahay kan aqbala ku alla kaan soo diro ayaa i aqbala oo kani aqbalaana wuxuu aqbalaa kii soo diray ciise markuu sidaas yidhi ayuu ka qalbi xumaaday wuxuuna bayaan u sheegay oo yidhi runtii runtii waxaan idinku leeyahay midkiin ayaay gacangelin doona markaasay xertii is egeegeen iyagoo aan garanaynin kii uu ka hadlayey waxaa joogay oo laabta ciise ku tiirsanaa xertiisa midkood oo uu ciise jeclaa sidaa daraaddeed ayaa simoon butros calaamo u sameeyey oo ku yidhi noo sheeg yuu yahay kan uu ka hadlayo isagoo sidii ugu tiirsan laabta ciise ayuu ku yidhi sayidow waa kuma markaasaa ciise ugu jawaabay waa kii aan koosaarta u dari doono oo aan siin doono haddaba markuu koosaarta u daray ayuu qaaday oo siiyey yuudas iskariyot <muchas> ina simoon markuu koosaarta qaatay dabadeed shayddaan baa galay isagii sidaa daraaddeed ciise wuxuu ku yidhi waxaad samaynayso dhaqso u samee kuwa la fadhiyay midkoodna ma garanaynin sababta uu sidaas ugula hadlay isaga yuudas baa akiy shabdii lacag tahaeyey taas aawadeed qaar waxay u malaynayeen in ciise ku yidhi soo iibi waxaynu iidda u baahan nahay ama masaakiinta wax sii isagu haddaba markuu koosaartii qaatay markiiba wuu baxay oo waxayna ahayd habeenibo haddaba markuu baxay ciise ayaa yidhi hadda wiilka aadanuhu waa ammaanmay waa ku ammaanmay isaga haddii ilaah ku ammaanmay isaga ilaahna waa ammaani doonaa isaga qudhiisa oo markiiba wuu ammaani doonaa carruur yaa yaryari weli in yar baan idinla joogayaa waad idoondooni doontaan oo sidaan yuhuuddii ku udhi meeshaan tegayo iman kari maysaan idinkana hadda sidaasaan idinku leeyahay waxaan idinsiinayaa qaynuun cusub oo a wa. waa inaad isjeclaataan sidaan idiin jeclaaday idinkuna waa inaad isu jeclaataan sidaasay dadka oo dhammi idinku garan doonaan inaad xartaydii tihiin haddaad jacayl isu qabtaan simoon butros ayaa ku yidhi sayidow xaggee baad tegaysaa ciise wuxuu ugu jawaabay meeshaan tegayo hadda ii raaci kari maysid laakiin mar dambe waad isoo raaci doontaa butros ayaa ku yidhi sayidow maxaan hadda kuu raaci kari waayay naftaydaan aawadaa u bixin doonaaye ciise ayaa ugu jawaabay miyaad naftaada u bixin doontaa aawaday runtii runtii runti. waxaan kugu leeyahay diiqu cii maayo ilaa aad saddex kol iddafirtid injiilka sida yooxana u qoray cutubka afar iyo tobnaad qalbigiinnu yuusan murugoon ilaah waad rumaysan tihiin aniganay rumaysta guriga aabbahay wuxuu leeyahay hoyaal badan haddaanay sidaas ahayn waan idiin sheegi lahaa maxaa yeelay waxaan u tegayaa inaan meel idiin sii diyaariyo oo haddaan tago oo meel idiin sii diyaariyo mar dambe waan soo noqon doonaa oo xaggaygaan idiin qaadan doonaa in meeshaan joogo idinkuna aad joogtaan oo meeshaan tegayo iyo jidkaba waa taqaanin toomas ayaa ku yidhi sayidu ma naqaan meeshaad tegaysid ee sidee baan ku naqaan jidka markaasaa ciise wuxuu toomas ku yidhi anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha ninna aabbaha uma yimaado xaggaygu ku yimaaddo maahe haddaad i garateen aabbahayna waad garan lahaydeen hadda kadib waad garanaysaan waadna aragteen filibos baa ku yidhi sayidow aabbaha natus waana nugu filan yahay markaasaa -so ciise wuxuu ku yidhi ma intaas badan baan idinla joogay oo aanad i garanaynin filibosow kii i arkay wuxuu arkay aabbaha sidee baad u leedahay aabbaha natus miyaydnaan rumaysan inaan aabbaha ku jiro aabbahuna uu igu jiro erayadaan idinkula hadlayo anigu iskagama hadlayo aabbahaase igu jira ayaa shuqulladiisa sameeya i rumaysta inaan aabbaha ku jiro oo aabbuhuna aniga igu jiro haddii kale shuqullada aawadoodi i rumaysta runtii runtii waxaan idinku leeyahay kii i rumaystaa shuqullada aan sameeyo isna uu samayn doonaa oo shuqullo kuwan ka waaweyn wuusamayn doonaa maxaa yeelay aabbahaan u tegayaa oo waxaad magacayga ku weydiisataan waan samayn doonaa in aabbuhu ku ammaanmo wiilka haddii aad wax igu weyddiisataan magacayga waan samayn doonaa haddii aad ii jeceshihiin qaynuunadayda waad xejin doontaan aniguna aabbahaan bari doonaa isna wuxuu idin siin doonaa gargaare kale inuu idinla jiro weligin waxaa <Tribbs> <das> weeye ruuxa runtaa oo aanay dunidu qaadan karin waayo ma aragto garanna mayso idinkuse waad garanaysaan waayo wuu idinla jiraa wuuna idinku jiri doonaa idinkama tegi doono agoonnimo ee waan idiin imanayaa in yar dabadeed dunidu i arki mayso mar dambe idinkuse waad i arkaysaan waa noolahay sidaa aawadeed idinkuna waad noolaan doontaan maalintaas waxaad garan doontaan inaan aabbahay ku <tribbs> jiro idinna aad igu jirtaan anna aan idinku jiro kii qaynuunnadeeda haysta oo xujiya waa kaas kani jecel kani jecelna aabbahay waa jeclaan doonaa anna waan jeclaan doonaa waana ysu muujin doonaa isaga yuudas yuudas iskariod ma aha ayaa ku yidhi isaga sayidow maxaa dhacay oo annaga aad isugu kaaya muujin doontaa dunidana aadan isugu muujin doonin ciise ayaa u jawaabay oo ku yidhi haddii nin jecel yahay hadalkaygu xijin doonaa aabbahayna waa jeclaan doonaa oo waanu u iman doonaa waana la joogi doonaa kii aan i jeclayn hadalkayga ma xijiyo hadalkaad maqlaysaanna kayga maaha laakiin waxaa leh aabbahay soo diray waxyaalahaas ayaan idinkula hadlay intaan idinla joogay laakiin gargaaraha ruuxa quduuska ah oo aabbuhu ku soo diri doono magacayga wax kasta ayuu idin bari doonaa wuxuuna idin xasuusin doonaa wax kasta oo aan idinku udhi nabad baan idinkaga tegayaa nabadaydana waan idinsiinayaa sida dunidu u siiso anigu idiin siin maayo qalbiguunu yuusan murugoon yuusan nabiqid waad maqasheen inaan idinku udhi waan tegayaa waana idiin dhimanayaa haddaadi jeclaateen waad farxi lahaydeen waayo aabbahaan u tegayaa maxaa yeelay aabbuhu waa iga weyn yahay haddaadi jeclaateen waad farxi lahaydeen waayo aabbahaan u tegayaa maxaa yeelay aabbuhu waa iga weyn yahay haatan waxaan idiinku sheegay intaanay dhicin in markay dhacaan aad rumaysataan mar dambe wax badan idinlama sii hadli doono maxaa yeelay kan madaxa dunida ahu wuu imanayaa isaguna waxba iguma laha laakiintani waa in dunidu ku garato inaan aabbaha jecelahay iyo inaan sameeyo sida aabbuhu igu amray kaca aynu meeshan ka tasida yooxana u qoray cutubka shan-iyo tobnaad anigu waxaan ahay geedka canabka oo runtaa aabbahayna waa beer falaha laam walba o igu taal oo aan midho dhalin wuu gooyaa oo mid kasta oo midho dhasha ayuu nadiifiyaa si ay midho ka sii badan u dhasho durba waad nadiifsan tihiin hadalkaan idinkula hadlay daraaddiis igu jira anna aan idinku jiree sida laantu keligeed aanay midho u dhali karin haddaanay geedka canabkaa ku oolin sidaas oo kale idinkuna ma dhali kartaan haddaydnaan igu jirin anaah geedka canabka idinkuna waxaad tihiin laamihii kii igu jiraa oo anna aan ku jiro kaasaa midho badan dhala maxaa yeelay la'aantay waxba ma samayn kartaan qof own hadduusan igu jirin waxaa loo tuuraa sida laan oo kale waana qallalaa markaasaa la ururiyaa oo dabka lagu tuuraa oo la gubaa haddaad igu jirtaan oo ay erayadayduna idinku jiraan weydiista waxaad doonaysaanba waana laydiin yeeli doonaa waxaa aabbahay ku amaannaa inaad midho badan dhashaan waxaadna noqon doontaan xertayda siduu aabbuhu ii jeclaaday ayaana na idiin jeclaadayjcj haddaad qaynuunnadayda xijisaan jacaylkaygaad ku jiri doontaan sidaan kaynuunnada aabbaay u xajeeyey oo aan jacaylkiisa ugu jiro waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay in farxaddaydu idinku jirto iyo inay farxaddiinnu buuxsanto kanu waa qaynuunkayga inaad isjeclaataan sidaan idiin jeclaaday ninna ma leh jacayl kanka weyn inuu nin naftiisa u bixiyo saaxiibadiis saaxiibaday baad tihiin haddaad yeeshaan waxaan idinku amro mar dambe addoonmo idinku yeedhi maayo maxaa yeelay addoonku garan maayo wuxuu sayidkiisu sameeyo laakiin saaxiibbo waan idinku yeedhay maxaa yeelay waxaan aabbahay ka soo maqlay oo dhan ayaan idin ogaysiiyey idinku ima aydnaan dooran laakiinse anaa idin doortay waanan idiin diray inaad tagtaan oo midho soo dhashaan iyo in midhihiinnu sii jiraan in waxalla waxaad aabbaha magacayga ku weyddiisataan uu idin siiyo waxyaalahaas ayaan idinku amray inaad jeclaataan dunidu hadday nin nabcaato waad garanaysaan inay hortiin inabcaatay haddaad kuwa dunida ahaan lahaydeen dunidu kuweeda way jeclaan lahayd laakiin kuwa dunida ma ihdin waanse idinka doortay dunida taas aawadeed dunidu way idinnecab tahay xasuusta hadalkaan idinku idhi addoonkama weyna sayidkiisa hadday silciyeen idinkana way idin silcin doonaan hadday hadalkayga xejiyeen kiinnana way xejin doonaan laakiinse waxyaalahaas oo dhan waxay idinku samayn doonaan magacayga aawadii maxaa yeelay waxaanay garanayn kii soo diray haddaanan iman oo aanan la hadlin dembi ma ay lahaadeen laakiin hadda dembigooda marmarsiiyo uma haystaan kii neceb wuxuu kaloo neceb yahay aabbahay haddaanan dhexdooda ku samayn shuqullada aan nin kale samayn dembi ma ay lahaadeen haddase aniga iyo aabbahayba wayna arkeen oo na nabcaadeen laakiin sidaas waxay u noqotay inuu dhammaado hadalka sharcigooda ku qorani way ii nabcaadeen sabab la'aan laakiin markuu yimaado gargaaraha oo aan xagga aabbaha ka soo diri doono isagoo ah ruuxa runta oo xagga aabbaha ka soo baxa ayuu ii marag furi doonaa idinkuna waad marag furi doontaan waayo tan iyo bilowgii waad ila jirteen sida yooxana u qoray cutubka lix iyo tobnaad waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay inaydnaan ka xumaanin waxay idinka saari doonaan sinagogyada weliba saacadda imanaysaa in mid walbo idin dilaa uu u malaynayo inuu ilaah u adeegayo oo waxay waxyaalahaas u samayn doonaan waayo waxaanay garanayn aabbaha iyo aniga toonna laakiin waxaan waxyaalahaas idinkula hadlay in markii saacaddoodu timaaddo aad xasuusataan inaan idiin sheegay tan iyo bilowgii waxyaalahaas idinkulama hadlin maxaa yeelay waan idinla joogay laakiin hadda waxaan u tegayaa kii soo diray midkiinna i weyddiin maayo xaggee baa tegaysaa waxyaalahaas aan idinkula hadlay aawadood qalbigiinna murug baa ka buuxsantay laakiin runta ayaan idiin sheegayaa waxaa idiin roon inaan tago haddaanan tegin gargaaruhu idiinma iman doono laakiin haddaan tago waan idiin soo diri doonaa isagu markuu yimaado wuxuu dunida ku caddayn doonaa xagga dembiga iyo xaqa iyo xukunka xagga dembiga waayo way rumaysan waayeen xagga xaqa waayo aabbahaan u tegayaa imana arki doontaan mar dambe xagga xukunka waayo kan madaxa dunida ah waa la xukumay wax badan oo kalean leeyahay inaan idiin sheego laakiin immika qaadi kari maysaan laakiin markuu kan ruuxa runtaahu yimaado wuxuu idinku wadi doonaa runta oo dhan waayo isagu iskama hadli doono wuxuuse ku hadli doonaa wuxuu maqlo wuxuuna idiin sheegi doonaa waxaa imanaya wuui ammaani doonaa waayo waxaygu qaadi doonaa wuuna idiin sheegi doonaa wax kasta oo aabbuhu leeyahay anigaa leh sidaa daraaddeed waxaan idhi waxayguu qaadaa wuuna idiin sheegi doonaa in yar dabadeed i arki maysaan oo weliba in yar dabadeed waad i arki doontaan sidaa daraaddeed xertiisa qaarkood waxay isku yidhaahdeen waa maxay waxan uu inagu leeyahay in yar dabadeed i arki maysaan oo weliba in yar dabadeed waad i arki doontaan iyo maxaa yeelay aabbahaan u tegayaa haddaba waxay yidhaahdeen waa maxay waxan uu leeyahay in yar dabadeed garan mayno wuxuu leeyahay ciise ayaa garanayay inay doonayeen inay wax weydiiyaan oo wuxuu ku yidhi ma waxaad isweydiinaysaan xaalkan aan dhidhi in yar dabadeed i arki maysaan oo weliba in yar dabadeed waad arki doontaan runtii runtii waxaan idinku leeyahay waad ooyi doontaan oo barooro doontaan duniduse waa farxi doontaa waad murugoon <muchos> doontaan laakiin murugadiinnu waxay u rogmi doontaa farxad naagtu goortay umanayso way murugootaa waayo saacaddeedaa timid laakiin markay ilmaha umusho dhibtii dib uma xasuusato farxad aawadeed waayo ninbaa dunida ku dhashay imminka haddaba waad murugaysan tihiin laakiin mar dambe ayaan idin arki doonaa qalbigiinnuna waa farxi doonaa farxaddiinnana ninna idinkama qaadi doono oo maalintaasna waxba ima weydiin doontaan runtii runtii waxaan idinku leeyahay haddii aad wax-un weyddiisataan aabbaha magacayga ayuu idinku siin doonaa tan iyo imika waxba magacayga kuma weyddiisan weyddiista waanad heli doontaan inay farxaddiinnu buuxsanto waxyaalahaas ayaan masaallo idinkula wa hadlay waxaa imanaya goortii aanan mar dambe masaallo idinkula hadli doonan laakiin bayaan idinkaga warrami doono aabbaha maalintaas waxaad ku weyddiisan doontaan magacayga idinkuma lihi inaan aabbaha baryayo right daraaddiin waayo aabbaha qudhiisu wuu idin jecel yahay maxaa yeelay waad i jeclaateen oo waadna rumaysateen inaan xagga ilaah ka imid aabbaha ayaan ka imid oo dunida imi haddana waan ka tegayaa dunida oo aabbaha u tegaya xeertiisii ayaa ku tidhi baleeg bayaan baad hadda u hadlaysaaye oo masaal ku hadli maysid iminka waanu garanaynaa inaad wax walba taqaan oo aadan u baanayn qofna inuu wax ku weyddiiyo taas aawadeed waanu rumaysannahay inaad ilaah ka timid ciise ayaa u jawaabay hadda ma rumaysan tihiin ogaada saacaddii baa imanaysa waana timid kolkaad u kala firhi doontaan mid kasta xaggiisa anna keligay baad iga tegi doontaan oo weliba keligay mayhi waayo waxayla jooga aabaha waxyaalahaas waxaan idinkula hadlay inaad nabad igu haysataan dunida ayaad dhib kala kulantaan laakiinse kalsoonaada a adkaaay dujlsawaxyaalahaas ciise ayaa ku hadlay markaasuu indhihiisii kor u qaaday xagga samada oo yidhi aabbow saacaddii way timi ammaan wiilkaaga inuu wiilku ku ammaano sidaad amar ugu siisay dadka oo dhan inuu nolosha weligeeda siiyo kuwaad isaga siisay oo dhan tan waa nolosha weligeeda inay ku gartaan adoo ah ilaah runtaa oo keliya iyo inay gartaan ciise masiix kii aad soo dirtay dhulka ayaan kugu ammaanay anoo dhammeeyey shuqulkaadii dhiibtay inaan sameeyo haddana aabbow adiga qudhaadu igu ammaan ammaantaan kula lahaa intaan dunidu jirin magacaagaan u muujiyey dadkii aad dunida iga siisay kuwaagiibay ahaayeen oo anaad isiisay iyaguna hadalkaagay xijiyeen hadda waxay garanayaan wax kastoo aad isiisayba inay xaggaaga ka yimaaddeen waayo erayadaad siisay ayaan siiyey iyaga wayna aqbaleen run ahaan bayna u garteen inaan kaa imid wayna rumaysteen inaad isoo dirtay iyaga waan kuu bareeyaa kuu bari maayo dunida laakiin waxaan kuu barrayaa kuwaad siisay waayo waa kuwaagii waxayga oo dhan adaa le waxaagana adaale iyagana waan ku ammaanmay anigu dunida sii joogi maayo kuwanusue dunidayjoogayaan aniguna waan ku imanayaa aabbiquduusow iyaga ku hay magacaagii aad isiisay inay mid ahaadaan sideenna oo kale intaan iyaga la jiray waxaan iyaga ku hayay magacaagii aad isiisay waanan ilaadiyey midkoodna ma lumin wiilka halaagga maahe in qorniinku ahaado haddana waan ku imanayaa oo waxyaalahan ayaan ku hadlayaa intaan dunida joogo inay haystaan farxaddayda oo ay, ay ka buuxsanto iyaga hadalkaagii ayaan siiyey oo dunidu waa nibcaatay waayo iyagii kuwa dunida ma aha sidaanan kan dunida u ahayd kaa barya maayo inaad iyaga dunida ka qaadid waxaanse kaa barayaa inaad ka dhowrtid kanshar kale iyagu kuwii dunida ma aha sidaanan kan dunida u ahayd iyaga quduus kaga dhig runta hadalkaagu waa runtee sidaa dunida iigu soo dirtay ayaana na iyaga dunida ugu diray oo aawadood ayaan quduus iskaga dhigaa inay iyaguna xagga runta quduus lagaga dhigo kuwan oo keliya kuu baryi maayo waxaanse weliba kuu barayaa kuwa igu rumaysanaya hadalkooda aawadiis inay dhammaan mid ahaadaan sidaad adigu aabbow iigu jirtid aniguna aan kuugu jiro inay iyaguna inoogu jiraan in dunidu rumaysato inaad isoo dirtay oo ammaantaad isiisay iyagaan siiyey inay mid ahaadaan sidaynu mid u nahay iyagaan ku jiraa adna anigaad igu jirtaa inay mid ku dhan yihiin in dunidu garato inaad isoo dirtay iyo inaad iyaga u jeclaatay sidaad ii jeclaatay aabbow kuwaad siisay waan doonayaa inay ila joogaan meeshaan joogo inay arkaan ammaantaydii aad isiisay waayo adaa i jeclaa intaan dunida la aasaasin aabbaa xaqa ahow dunidu kuma ay garanaynin laakiinse waan ku garanayey kuwanuna waxay garanayeen inaad isoo dirtay magacaygaan iyagii garansiiyey waanan garansiin doonaa in jacaylkii aad jeclayd uu ku jiro iyaga anna an aanyujqciise markuu waxyaalahaas yidhi wuu la baxay hertiisii oo kala gudbay tog khidroon meeshay ku tiil beer uu galay isaga iyo hertiisiiba yuudasna kii gacangeliyey meeshaas uu garanayey waayo ciise marar badan ayuu meeshaas xebtiisii la tegi jiray haddaba yuudas isagoo askar iyo saraakiil ka wada wadaadadii sare iyo farrisiintii ayuu meeshaas la yimid laambado iyo siraado iyo hub sidaas daraaddeed ciise isagoo og wax dhici doona oo dhan ayuu baxay oo ku yidhi iyaga kumaad doondoonaysaan waxay ugu jawaabeen ciisihii reer naasareed markaasaa ciise wuxuu ku yidhi isagii baan ahay waxaana isaga la taagnaa yuudas kii gacangeliyey sidaa daraaddeed ciise wuxuu ku yidhi isagii baan ahay dib abbay u socdeen oo dhulkay ku dhaceen mar kale haddaba ayuu weydiiyey oo ku yidhi kumaad doondoonaysaan oo waxay ku yidhaahdeen ciisihii reer naasareed ciise ayaa ugu jawaabay waan idiin sheegay inaan isagii ahay haddaba haddaad doonaysaan kuwan iska daaya ha tageene wuxuu saaas u yidhi inuu dhammaado hadalkii uu ku hadlay oo ahaa kuwii aad isiisay midkoodna ma lumin simoon butros haddaba isagoo seef haysta ayuu soo bixiyey oo wuxuu ku dhuftay wadaadka sare addoonkiisii oo ka gooyay dhegta midigtaa addoonkii magiciisu wuxuu ahaa malcos sidaa daraaddeed ciise wuxuu butros ku yidhi seefta gelkeeda ku celi koobka ah buu issiiyey miyaanan cabbayn haddaba askartii iyo ninkii u sarreeyey iyo saraakiishii yuhuudda ayaa ciise qabtay markaasay xidrxidheen oo markii hore waxay u geeyeen anas waayo wuxuu ahaa sodogii kayfas oo ahaa wadaadkii sare sannadaas kayfas wuxuu ahaa kii kula taliyey yuhuudda inay u roon tahay in nin keliya dadka u dhinto waxaa ciise daba socday simoon butros iyo mid kale oo xera ninkaas xerta ahaa wadaadka sare wuu garanayey wuuna la galay ciise barxadda wadaadkii sare butros se wuxuu taagnaa albaabka agtiisa oo dibadda ah sidaa daraaddeed kii kale oo xerta ahaa oo wadaadka sare garanayay ayaa dibadda u soo baxay oo la hadlay tii albaabka ilaalinaysay oo butros ayuu soo geliyey gabadhii albaabka ilaalinaysay waxay butros ku tidhi adiguna ma waxaad tahay mid ka mid a ninkan xertiisa wuxuu ku yidhi ma ihi markaasaa waxaa taagnaayeen addoommadii iyo saraakiishii oo dab dhuxul ah sameeyey maxaa yeelay dhaxan bay ahayd wayna kulaalayeen butrosna wuu la joogay isagoo taagan oo dabka kulaalaya haddaba wadaadkii sare wuxuu ciise wax ka weydiiyey hartiisii iyo waxbaraddiisii ciise ayaa ugu jawaabay bayaan baan dunida ula hadlay oo weligay wax baan ku bari jiray sunnugogyada iyo macbudka meesha ay yuhuudda oo dhammi isugu timaado oo waxba si qarsoon uma odhan maxaad ii weydiinaysaa weydii kuwa maqlay waxaan kula hadlay bal eeg kuwaas aa og waxaan idhi markuu sidaas yidhi saraakiishii midkood oo ag taagnaa ayaa ciise dharbaaxay isagoo leh ma saasaad ugu jawaabaysaa wadaadka sare ciise ayaa ugu jawaabay haddii aan si xun u hadlay xumaanta ka marag fur haddaan si wanaagsan u hadlayse maxaad ii dharbaacaysaa annas haddaba wuxuu isagoo xidhxidhan u diray kayfas oo aha wadaadkii sare simoon butros ayaa taagnaa oo dabka kulaalayey haddaba waxay ku yidhaahdeen adiguna ma waxaa tahay xertiisii midkood markaasuu inkiray oo yidhi ma ihi addoommadii wadaadka sare midkood oo qaraabo ay ahaayeen kii butros uu dhegta ka gooyey wuxuu yidhi miyaanan beerta kugula arkin isaga haddaba butros mar kale ayuu inkiray oo markiiba diiqiiba ciyey haddaba ciise ayay ka kaxeeyeen kayfas ilaa guriga taliyaha waxay ahayd <muchas> aroortii hore oo iyagu ma ay gelin guriga taliyaa si aanay u nijaasoobin laakiinse inay cashadii iidda kormaridda wax ka cunaan bilaatos haddaba ayaa u soo baxay iyagii oo ku yidhi maxaad ku ashkataynaysaa ninkan way u jawaabeen oo ku yidhaahdeen ninkani haddaanu ahayn xumaanfale kuma aanu soo gacangelineen haddaba bilaatos wuxuu ku yidhi idinku qaata oo sharcigeynna ku xukuma yuhuuddu waxay ku yidhaahdeen xalaal nooma aha inaanu nin dilno inuu ahaado hadalkii ciise ku hadlay kolkuu sheegay siduu u dhiman doono bilaatos haddaba guriga taliyaha ayuu mar kale galay oo ciise u yeedhay oo wuxuu ku yidhi adigu ma waxaad tahay boqorka yuhuudda ciise ayaa ugu jawaabay maadaa iska odhanaya waxaas mise kuwa kale a iiga kaa sheegay bilaatos ayaa ugu jawaabay ma yuhuudi baan ahay quruuntaadii iyo wadaadadii sare ayaa ii soo kaa gacangeliye maxaad samaysay ciise ayaa u jawaabay boqortooyadaydu tan dunidan ma aha haddii boqortooyadaydu tan dunida tahay midiidinyadaydu waa ii diriiri lahaayeen inaan yuhuudda la ii gacangelin iminkase boqortooyadaydu tan halkan ma aha sidaa daraaddeed bilaatos ayaa ku yidhi haddaba ma boqor baa tahay ciise ayaa ugu jawaabay waa tidhaahdaa inaan boqor ahay taas ayaan u dhashay oo taas ayaan dunida u imid inaan marag u furo runta mid kasta oo kan runta ahu waa maqlaa codkayga bilaatos ayaa ku yidhi waa maxay runtu oo markuu sidaa ku yidhi mar kale ayuu yuhuudda u baxay oo ku yidhi eedna isagii kuma aan helin laakiin waxaad leedihiin caado inaan mid idiin sii daayo iidda kormaridda haddaba ma doonaysaan inaan idiin sii daayo boqorkii yuhuudda kolkaasay dhammaan mar kale qayliyeen iyagoo leh ninkan ma aha laakiin baraabas baraabas wuxuu ahaa wax dhece injiilka sida yooxana u qoray cutubka sagaaliyo tobnaad markaasaa bilaatos haddaba ciise watay oo karbaashay askartiina taaj ayay qodxan uga taxeen oo madaxiisay saareen oo waxay u geliyeen dhar guduudan markaasay u yimaadeen oo ku yidhaahdeen nabad boqorka yuhuuddow wayna dharbaaxeen bilaatos haddana dibadduu u baxay oo ku yidhi iyaga eega isagaan idiin soo bixinayaa inaad ogaataan inaanan eed ku helin ciise haddaba ayaa dibadda u soo baxay isagoo sita taajkii qodxanta ahaa iyo dharkii guduudnaa oo bilaatos ayaa ku yidhi iyaga bal eega ninka sidaa daraaddeed markii wadaadadii sare iyo saraakiishii arkeen ayay qayliyeen iyagoo leh tqbilaatos ayaa ku yidhi idinku wata oo isku tallaabta ku qodba waayo anigu eed kuma aan heline yuhuuddii ayaa ugu jawaabtay sharci baanu leennahay sharcigaas xaggiisana waa inuu dhinto waayo wuxuu iska dhigay wiilkii ilaah haddaba bilaatos markuu hadalkaas maqlay aad buu u sii baqay oo haddana wuxuu galay guriga taliyaha oo ku yidhi ciise xaggee baad ka timi laakiin ciise jawaabna uma u celinin sidaa daraaddeed bilaatos ayaa ku yidhi miyaanad ila hadlayd miyaanad ogayn inaan leeyahay amar aan kugu sii daayo iyo amar aan isku tallaabta kugu qodbo ciise ayaa ugu jawaabay amarna iguma aad lahaateen haddaan xagga sare lagaa siin sidaa daraaddeed kii iisoo kaa gacangeliyey ayaa kaa dembi weyn taas dabadeed bilaatos wuxuu doonayey inuu sii daayo laakiin yuhuuddii ayaa qaylisay iyagoo leh haddaad ninkan sii daysid kaysar saaxiibkiis ma ihid nin kasta oo boqor iska dhigaba wuu caasiyaa kaysar haddaba bilaatos markuu hadalladaas maqlay ayuu ciise dibadda u soo saaray oo wuxuu ku fadhiistay kursiga xukumaada meesha la yidhaahdo sallaxa dhagaxa ah oo af cibraaniga lagu yidhaahdo gabbata haddaba waxay ahayd maalintii diyaar garaystii kormaridda abbaaraha saacaddii laxad oo wuxuu yuhuudda ku yidhi bal eega boqorkiinna sidaa daraaddeed waxay ku qayliyeen kaxee kaxee iskutallaabta ku qodob markaasaa bilaatos wuxuu ku yidhi boqorkiinna miyaan iskutallaabta ku qodbaa wadaaddadii sare ayaa ugu jawaabay boqor ma lihin kaysar maahee markaasuu haddaba u dhiibay in isku tallaabta lagu qodbo wayna kaxeeyeen ciise markaas isagoo sita isku tallaabta ayuu u kacay meeshii dhakada la yidhaahdo oo af cimraaniga lagu odhan jiray golgota meeshaasay iskutallaabta ku qodbeen isaga iyo laba kale midbagees ciisena dhexda bilaatosna wax buu qoray oo ku dhajiyey isku tallaabta dusheeda waxaana ku qornaa ciisihii reerna saareed boqorka yuhuudda haddaba yuhuudda badideed ayaa qorniinkaas akriday waayo meeshii ciise iskutallaabta lagaga qodbay waa u dhoweyd magaalada oo qorniinkii wuxuu ku qornaa af cimraaniga iyo af romaaniga iyo af griigga sidaa daraaddeed wadaadadii sare iyo yuhuudda waxay bilaatos ku yidhaahdeen ha qorin boqorka yuhuudda laakiin qor kanaa yidhi waxaan ahay boqorka yuhuudda bilaatos ayaa ugu jawaabay waxaan qoray ayaan qoray haddaba askartii markay ciise isku tallaabta ku qodbeen dharkiisay qaateen oo ay afar meelood ka dhigeen askari waliba meel buu qaatay khamiiskii meella kama tollayn dusha iyo hoosta sidaa daraaddeed waxay isku yidhaahdeen yaynan kala jeexin laakiin aan u saami ridanno kii heli doona inuu noqdo qorniinka oo leh iyagu waxay qaybsadeen dharkaygii khamiiskaygiina way u saami riteen haddaba waxyaalahaas askartii way samaysay waxaa ciise isku tallaabtiisa ag taagnaa hooyadiis iyo habaryartiis maryan afadii kaloobas <laughs> iyo maryan tii reer magdala sidaa daraaddeed ciise markuu arkay hooyadiis iyo kii xerta ahaa ee uu jeclaa oo ag taagan ayuu hooyadiis ku yidhi islaan yahay waa kaa wiilkaagii markaasuu kii xerta ahaana ku yidhi waa taa hooyada oo saacaddaas dabadeed kii xerta ahaa ayaa gurigiisa u kaxeeyey markaas dabadeed ciise isagoo garanaya wax kasta inay dhammaadeen in qorniinku ahaado ayuu yidhi waan haraadsanahay markaas waxaa meeshaas yiil weel khal ka buuxo sidaa daraaddeed geed sbonji la yidhaahdo bay khalkii ka buuxiyeen markaasay kor saareen geed husub la yidhaahdo oo afkiisa ku dhoweeyeen haddaba markii ciise khalkii qaatay ayuu yidhi waa dhammaatay markaasuu madaxa forooshay oo ruuxii bixiyey sidaa daraaddeed yuhuuddii inaan maydku sabtida iskutallaabta sii saarnaan waxay bilaatos ka baryeen in lugaha laga jebiyo oo maydka la qaado waayo waxay ahayd maalintii diyaargarayska oo maalinta sabtidaas waxay ahayd maalin weyn haddaba askartii waa timid oo ay lugaha ka jebiyeen kii hore iyo kii kale oo isku tallaabaha lagula qodbay isaga laakiin markay ciise u yimaadeen oo ay arkeen inuu durba dhintay kama ay jebin lugihii laakiin mid askartii ka mid ah ayaa dhinaca ciise waran kaga wareemay oo markiiba waxaa ka soo baxay dhiig iyo biyo oo kii arkayna wuu marag furay maraggiisuna waa wu run wuuna garanayaa inuu run sheegayo inaad idinkuna rumaysataan waayo waxyaalahaas waxay u dhaceen inuu ahaado qorniin kale lafihiisa midna la jebin maayo oo qorniin kale wuxuu leeyahay way arki doonaan kii ay wareemeen waxyaalahaas dabadeed yuusuf kii aha reer arrimataaya isagoo xer o a ciise laakiinse si qarsoon cabsidii uu ka cabsaday yuhuud daawadeed wuxuu bilaatos ka baryey inuu meydka ciise qaado bilaatosna waa u fasaxay sidaa daraaddeed uu yimid oo meydkiisii qaaday oo waxaa kaloo yimid nikodemos kii markii hore habeennimada u yimid wuxuuna keenay malmal iyo cuud isku qasan oo qiyaastii boqol rodola haddaba waxay qaadeen meydkii ciise oo ku duuduubeen maryo iyo dhirudgoon siday caadada aasniinta yuhuuddu ahayd meeshii isaga isku tallaabta lagu qodbay waxaa ku tiil beer beerta dhexdeeda waxaa ku tiil xabaal cusub oo aan ninna weli la dhigin haddaba maalintii diyaargarayska oo yuhuudda aawadeed ayay meeshaas ciise u dhigeen waayo xabaashiida yoxanau qoray cutubka labaatanaad maalintii ugu horraysay ee toddobaadka maryan tii reer magdala ayaa aruortii hore xabaashii timi intay weli gudcur ahayd oo waxay aragtay dhagixii oo xabaashii laga qaaday sidaa daraaddeed way oroday oo u tagtay simoon butros iyo kii kale xerta ahaa oo ciise jeclaa waxayna ku tidhi sayidkii ayay xabaashii kala baxeen oo garan mayno meeshay dhigeen saaas aawadeed butros iyo kii kale oo xerta ahaa ayaa baxay oo waxay tageen xabaashii way wada ordeen labadoodiiba oo kii kale oo xarta ahaa ayaa butros ka dheereeyey oo ugu hormaray xabaashii markaasuu foorarsaday oo uxuu arkay maryihii oo yaal laakiinse ma u gelin haddaba simon butros oo daba socday baa yimid markaasuu xabaashii galay oo uxuu arkay maryihii oo yaal iyo maradii madaxiisa saarnayd oo aan la oolin maryihii laakiin meel keligeed ku duuduubnayd markaas <muchas> hadaba waxaa galay kii kale oo xerta ahaa oo hore uo yimid xabaashii wuuna arkay oo rumaystay waayo weli qorniinka ma ay garan inay tahay inuu kuwa dhintay ka soo sare kaco haddaba xertii ayaa mar kale guryahoodii ku noqotay laakiin maryan ayaa xabaashii dabaddeeda taagnayd iyadoo ooyesa haddaba intay ooyeysay bay xabaashii ku foorsatay waxayna aragtay laba malaa'igood oo dhar cadcad xidhan oo fadhiya meesha meydka ciise oo la jiray mid madaxa midna cagaha oo waxay ku yidhaahdeen haweena yahay maxaad u ooyeysaa markaasay ku tidhi waxaan u ooyayaa sayidkaygii bay qaadeen oo garanna maayo meeshay dhigeen markay sidaa ku tidhi ayay dib u jeesatay oo ay aragtay ciise oo taagan mana ay garanaynin inuu ciise yahay markaasaa ciise wuxuu ku yidhi haweene yahay maxaad ooyaysaa kumaad doodoonaysaa iyadoo u malaynaysa inuu yahay ninkii beerta ka shaqaynayey waxay ku tidhi adeerow haddaad isagii halkan ka qaadday ii sheeg meeshaad dhigtay anna waan ka soo qaadan doonaaye ciise wuxuu ku yidhi maryaney markaasay jeesatay oo afka cibraaniga ku tidhi rabbooni oo ah macallimow ciise ayaa ku yidhi ha i taaban waayo weli kor uguma aantegin aabbaha laakiin u tag waalahay oo ku dhe wuxuu yidhi waxaan kor ugu tegayaa aabbahay oo ah aabbihin ilaahay oo ah ilaahin maryan t reer magdala ayaa timid oo xertii ku tidhi waxaan arkay sayidkii oo waxay u sheegtay inuu waxyaalahaas iyada ku yidhi haddaba maalintaasi markay makhribkii ahayd ayaantii u horraysay ee toddobaadka oo ay albaabadu xidhnaayeen meeshay xertu joogtay cabsida ay yuhuudda ka cabsadeen aawadeed ayaa ciise yimid oo isdhex taagay oo wuxuu ku yidhi nabadii ha idinla jirto oo markuu waxaas yidhi wuxuu iyagii tusay gacmihiisii iyo dhinaciisii sidaas daraaddeed hertii waa ku farxeen markay sayidkii arkeen haddaba ciise ayaa mar kale ku yidhi nabadii ha idinla jirto sida aabbuhu iisoo diray ayaan anna idiin diraya oo markuu waxaas yidhi ayuu ku neebsaday oo ku yidhi aqbala ruuxa quduuska nin allah ninkaad dembiyadiisa cafidaan way cafiyan yihiin nin allah ninkaad dembiyadiisa kucelisaan way ku ceshan yihiin laakiin toomas mid laba iyo tobankii ka mid ahaa oo didumus la odhan jiray lama u joogin markuu ciise yimid haddaba hertii kale ayaa ku tidhi waxaanu aragnay sayidkii laakiin wuxuu yidhi haddaanan gacmihiisa ku arkin calaamadihii musbaarada oo aanan fartayda gelin nabarkii musbaarada oo aanan gacantayda gelin dhinaciisa rumaysanba maayo oo siddeed maalmood dabadeed xertiisii gudaha ayay mar labaad wada joogeen oo toomasna waa la joogay markaasaa ciise yimid albaabadii oo xidhan oo intuu dhex istaagay ayuu ku yidhi nabadi haydinla jirto markaasuu toomas ku yidhi fartaada keen oo arag gacmahayga oo gacantaada keen oo geli dhinacayga oo ha rumaysad la'aanin laakiin rumayso toomas ayaa u jawaabay oo ku yidhi rabbigay iyo ilaahyow markaasaa ciise ku yidhi waadii aragtay taas aawadeed ayaadi rumaysatay waxaa barakadaysan kuwa aani arag ee rumaystay haddaba waxaa ciise ku sameeyey xertii hortooda calaamooyin kale oo badan oo aan ku qornayn kitaabkan laakiin waxyaalahan waxaa loo qoray inaad rumaysataan inuu ciise yahay masiixa wiilka ilaah iyo inaad nolosha ku lahaataan magiciisa idinkoo rumaysanaya injiilka sida yooxana u qoray cutubkaaaaaad waxyaalahaas dabadeed ciise ayaa mar kale xertii isugu muujiyey bad tiberiyas agteeda oo sidatan ayuu isu tusay waxaa wada joogay simon butros iyo toomas ka la yidhaahdo didumos iyo natanael oo ahaa kii kaana tii galili iyo wiilashii sabedi iyo laba kale oo xertiisaa simon butros wuxuu iyaga ku yidhi waa soo kallumaysanayaa markaasay ku yidhaahdeen annana waannu ku raacaynaa markaasay tageen oodoonnida fuuleen laakiin habeenkaas waxba ma ay qaban laakiin markii waagu baryey ciise wuxuu taagnaa xeebta xertiisuse ma ay garanaynin inuu ciise yahay markaasaa ciise haddaba ku yidhi carruur yahay wax la cuna ma haysaan waxay ugu jawaabeen maya markaasuu ku yidhi shabaga ku tuura dhinaca midigta ee doonnida waadna heli doontaane haddaba way tuureen oo ma ayna karin inay soo jiidaan kalluunka farabadnaantiisa aawadeed kii xerta ah oo ciise jecla ayaa ku yidhi butros waa sayidkii haddaba markuu simoon butros maqlay inuu sayidka yahay ayuu dharkiisii guntaday waayo wuu qaawanaa oo wuxuu isku tuuray badda laakiin xertii kale waxay ku yimaadeen saxiimada yar waayo kama ay fogeen dhulka laakiin waxay u jireen qiyaastii laba boqol oo dhundhun waxayna jiidayeen shabagii kalluunka haddaba markay dhulka u soo degeen waxay arkeen dab dhuxula iyo kalluun saaran iyo kibis markaasaa ciise ku yidhi iyagii keena qaar kalluunkaadbadda ka soo qabateena haddaba simoon butros <muchos> ayaa saxiimaddii fuulay oo wuxuu xagga dhulka u jiiday shabaggii uu ka buuxa boqol iyo saddex iyo konton kalluun oo waaweyn oo in kastoo ay fara badnaayeen shabagii ma dilaacin markaasaa ciise wuxuu iyaga ku yidhi kaaleye oo quraacda oo xortii midkoodna kuma uu dhicin inuu yidhaahdo kumaa tahay waayo waxay garanayeen inuu sayidka yahay kolkaasaa ciise yimid oo qaaday kibistii oo siiyey iyaga kalluunkiina sidoo kale taas waa markii saddexaad oo ciise xertii isu muujiyey markii uu kuwa dhintay ka soo sara kacay dabadeed haddaba markay quraacdeen dabadeed ciise wuxuu simoon butros ku yidhi simoon inaan yoonisow kuwan ma iga jeceshahay wuxuu ku yidhi haa sayidow waad og tahay inaanku jecelahay markaasuu ku yidhi baraarkayga daaji haddana mar labaad ayuu ku yidhi isaga simoon ina yoonisow may jeceshaay wuxuu ku yidhi haa sayidow waad og tahay inaan ku jecelahay markaasuu ku yidhi idahayga ilaali mar saddexaad ayuu ku yidhi simoon ina yoonisow may jeceshaay butros ayaa ka colool xumaaday waayo wuxuu markii saddexaad ku yidhi may jeceshaay markaasuu ku yidhi sayidow wax walba waad og tahay waadna garanaysaa inaanku jeclahay ciise ayaa ku yidhi idahayga daaji runtii runtii waxaan kugu leeyahay markaad yadrayd adigu waad guntan jirtay oo waxaad mari jirtay meeshaad doonaysay laakiin markaad gabowdid gacmahaad kala bixin doontaa oo mid kalaa kuu guntin doona oo wuxuu kuu qaadi doonaa meel aadan doonayn wuxuu waxaasu yidhi inuu tuso dhimashaduu ilaah ku ammaani doono markuu waxaas ku yidhi dabadeed wuxuu ku yidhi isoo raac butros markuu jeestay wuxuu arkay kii xarta ahaa oo ciise jeclaa oo daba socda isagu wuxuu ahaa kii laabta ciise ku tiirsanaa wakhtigii cashada oo ku yidhi sayidow waa kuma kan ku gacalin gelin doonaa haddaba butros markuu arkay wuxuu ciise ku yidhi sayidow kanna ka warran ciise wuxuu ku yidhi haddaan doonayo inuu joogo ilaa aan imanayo maxaa kaa galay adiguu soo raac haddaba waxaa walaalaha ku dhex faafay hadalkaas oo leh kaas oo xerta ka mid ahaa ma dhiman doono laakiin <laughs> ciise kuma odhan ma dhiman doono wuxuuse ku yidhi haddaan doonayo inuu joogo ilaa <laughs> aan imanayo maxaa kaa galay <laughs> kan weeye kii xerta ahaa oo u marag furay waxyaalahan <laughs> oo qoray waxyaalahan <laughs> oo waxaanu garanaynaa maraggiisu inuu run yahay waxaana jira waxyaalo badan oo kale oo ciise sameeyey oo haddii mid mid loo wada qoro waxaan u malaynayaa inaan dunidu qaaddeen buugagga laga qoro